Aysaamina share gray qof kasto marka share gray si aad u islaan no salaan share gray yar dumo kore tulay siraad ga duun kala share gray share gray share gray Yeah, I don't know.
mobilka waxa baad ku leysaa qashiga de ku leysaa wada maatay xiligi heesaa siraad baad loo galay salaam aleekum waraxmatullahi wabarakatuh aad baad salaam yaa dhamaantii meel kasta aad joogtiin shacabka dhagaafad la di Soomaaliye meel kasta aad joogtiin aad baad salaam yaa ku soo dhawaada barnaamijiga siraad kaliya asaga subro priyan masraadine waan nastay cid masraadine laakiin maanta dib u ciyaaray waan ugu soo noqon doonaa priyan cid masraadine meedarkaysiin priyan dara cid siraadaye sunaan priyan islaamaad dal ku runiga daaruur sonaan sharabaadada hadda mannigaaganta screenka cunayaa ee wasraada war goormaad goormaadii ku nabaysay dana wasraadaya wabala la share gareeyo allah share gareeyo allah share gareeyo gaarsiye 300 iyo koton qof baa ku jira 300 iyo 300 iyo koton qof mar wa taabta ar mar wa taabta nooyo siraadkii adduunka weeyo noociisa hore loo ma arag bundad badan u furayaa oo maanta wallaah allah share gareeyo 500 inta glasska biya cabay 500 weyn u gaara aad baa ku salaamay xasan sultaan soo dhow my name is black tiger ugaadha tanool baan cunaa ordaysan cunaa anigu ugaadha tanool ay ordaysan cunaa nacnacdaya waxaa kama hadlo qarankan somaliland waa la wada yeelan doonaa ama waa loo kala bixi doonaa qarankan somaliland dadna xaar bay dabaystaan iyo burush xaar layda dabaystaan dadna way u dhimanayaan oo dalkoodii ayay jecel yihiin waa la kala baxayaa saaxiib waa la kala baxayaa anuu ma jecli dhumaashada dhabarka muuqdo gabashada dhabarka muuqdo anuu ma jecli waxa la wada noqonayaa dadku ama somaliland darbay wada noqonayaan dadku ama dadku waxa noqonayaan gadaad weyn iyo dhoog iska la socda iyo ayda dala socotay dad noqonayaan aamusimayno maxaan waa aamusaynaa cadawga in cadawga baan taas ka eegna ma cadawga fog ee shaan taas ka eegna mise cadawgan dee dhabta noogu jiraan taas ka eegna kaybaan iska eegna war cadawga baan taas ka eegna ma cadowga shisheyn oo muuqarayay aynu arkayna leenkaasi waa cadow oo Soomaaliland way ka soo horjeedaan oo mowqifkeena ayay ka soo horjeedaan aynu arkayna cadow ah mise kan la dhashay ee guntigeena ugu jira ee hadh iyo habeen ka shaqeynaya dibin daabiyada iyo qaranka Soomaaliland ee la hor istaagay dhagahan inay la hor istaagaan oo waxaanu ka shaqeynaynaa nabad iyo wanaagta waxaanu ka shaqeynaynaa yar iyo weyn nabad iyo waa nabad weey nabad weey nabad waxaanu ka shaqeynaynaa waa nabad yar iyo weyn kaliye ma hay beeshar go'so ciidnaba beeshar go'so ciidada waxa ka shaqeynaysaa nabad iyo wanaag ciyaal yar yar oo futada xaar ku leh oo maglay waxa lagu soo saabaxay waxa la gubaa calanka Soomaaliland baa la gubaa iyo baasaboorka Soomaaliland baa la gubaa iyo waxa la gubaa calaamadaha yar ee bartanta lagu xidhaa la gubaa baa lagu soo saabaxaa oo dadka hadda la isku baraa oo qadaad weynta loogu ninkiya anagu kuwa waan ka soo horjeedna maanta waxaan arkayay nin weyn Ilaahay baa weyn oo waaxida oo nacasa oo isinu kulan tolo madameerba fugu inta leeg yahay aan duriyad baa weekeen oo adu qadaad weyn biya aan ismarin ah anuu xaqiiqaalak ayay oo oromo la moodo oromo dhoob la moodo caadiya
باين تسوق قاتي باسبور كي سومال أنا يقول قرن تلا إله إلا الله محمد وعبده هو الرسول هو باكو قرن إيك والتوحيد كي إلهي باكو قرن توحيد كي إلهي على إن باسبور كو قرن يهي انتو قادة إلو قوبل كو رما ميد هرين أركينا أنو دول قادة ناي أو سوق قاتي علن كي سوق إن سوق قاتي علن كي سومال اللان على كاس مال أنا تقول قرنت لا إله إلا الله محمد وعبده ودور رسوله بصوغات سولي بكردي سولي بكردي تقدر أذكرين هذا ولا عيو أدوارا نيسين أذكرين هذا ولا عيو أدوارا نيسين دورشة ما هذا قصو قشين دورشة ما هذا قصو قيب قشين هذا أدوارا نيسين هذا أدوارا نيسين وان تايم بتكو على نيسان وان تايم وعس بيجيني ونعيب بتكو على نيسان وعلى كاس مال الآن أستانتي دلكا أد جواي سأنا بيش كسر جدينا عبارة إسا هذا ما تيدين كرهاتس ما تيدين هذا كرهاتس ما تيدين هذا كرهاتس كأنه قاني شرف تراها كرامة لها عقلك صاحب كوها دل كان قط دجال ما يدادو ما تيد كرهاتس كرهاتس كي علمك هذا سوار إن هذا سوار استا محمد علي لحلا راجع سماك دبلا ياد and the high ten and rakas of the high ten talakan ilawada qayb shata aw ala bihya wa ala bihya and adab qalamatay wa hasu daga sawaray soma hadi soma mahmud ali lihliyu rag dhinteed taariikh dalaha soma in halka soo fadhiisatid aad ku faantid eg inta halka soo fadhiisatid aad ku faantid aad tiradi hebel iyo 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 hebel bay ka dhashay hegi milgada ya sharafta soomaaliland soo hoyi أتاد هبل يهبل بيكارش وهبل يهبل معانا كسومالي لا إله إلا الله محمد رسول الله يكو قرن تبيكو لا ينقب وارما ينادير كابيكو لا يندوس الحنية وين يهيوه يكو لا ما ينادير كايو طول كايو المادير هذا بالو قدو سوحوك وينو معاي كاسو محمد علي كود انت معاي كاسو لحيلة كود انت إنا دهاري يهبين طول كايو عايدين وان لايف سوى قشير ومالن كسا طول كايو عايدين وهابر أول عايدين وهابر تعلى عايدين وطلق عايدين كلا قرين وعند كست العايدين هري يا بين نما يقول نما أنسك داية قل نما نما يوسك داية سانو وقل نمو نقن كين أنا ماها نقن كيسا كنا ماها نقن كين لاين ولا لاين أنا داعي كنا ما بقول يا كنتم قرعت أنت كوسو ديسين بقول يا كنتم قرعة بعدت كوسو ديسين ميت بمال لا كين لو قلت قرعت سبات ميت بمال بلا كين قرعت سك عادي كما garaajiska caadiga waa kuwan la joogo jarmal beena la joogan dad gaba weeye dad fiican weeye dad isku meel qodo dhaleen weeye dad magaalo ka wada nimo weeye dad dalkooda iyo dadkooda jicil weeye ina gumeediyada ina gumeediyada u dhalay ay u nikiinaya daqadaad weynta ma jaran oo gaaba saborki gubay daqadaad weynto anaga waxaan gubayna kiiso Soomaaliland ma gubayn waradu ma qadaad weyn baad adu ma qadaad weyn baad jaran oo gaaba hadduu gubay baasaboorka Soomaaliya hadduu gubay xagaa lagu qabanayaa حقا لكو قبانا يا أقبو وفيفو وانكو تاقر سانا أقبو أولا ليو أدوكو لكن باسبور كاقت قبتت دل كاقا سادو من كرتا أدوكو أدو بلنوشيك دل كاقا سادو من كرتا دل كاقا سادا دو دوسو قليس فري هابل فري هابل فري هابل بان نواشي نما يو فري هابل بان نواشي باق بانو دري يدني دنك لالات مسبيعي عبدالغن الله شارقرو الله شارقرو شرقرية ميل كيسة غارسية ميل كيسة غارسية سيدان ولا الله تلقون قول ما ينمايو والله وايد عنا الله دول قاط وايد عنا الله قصة عضو وايد عنا وعي كان وانا قاعد يا ابن الله في تناسق قرانا ودنا عايا وانا صبض يلا عايا وطلق عايا وما شو قصة شدنا أنا عايا نهري يا ابن عايا وما قاعد راجس بيسي تان دنتال بنقول فنكرنا وآخرا نقول ذكرنا واحد أمدري ميجا gantaal baan ku dhufan doonaa de tolkay mar caayna wadii hadan cid caayno yaan caayna horta tolkay baan caayna wada garaajis mar caayna meed kaano caayna waa waxa wada gurguuranaya wada gurguuranaya halka hoosteeda in araray wada reermiyey wada reermiyey miidan waayo ingreen war ragil maderbaatiin walaalatiin life oo soo gelin maxaan ku caayna roqas maxaan ku dhinaana kagu dara waxa weeye warmid xun oo weyn oo nacasa oo suuudiga ka yimi
سعود كيميل أفكاسا عد دمير بو أجي دمير والله دمير يا إساق ويسكو أجي دمير بو أجي إيه وعكر بعد برجع تيجانت بعد برجع تيجانت بعد برجع تيجانت بعد برجع هذا هو قراتي تيجان يا بيل غوني يا يدت غوني يا إني إلا يهند دل كله ولا كله يا دير دل كله ولا كله دل كله سلطان نما يردو إنو عرري سلطان لا تيجان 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 له أدير تاريخ ودوا سخرتا تاريخ دمر بس خرتا مر لباس مقرط ده تاريخ ده اللي كانت كفانا يسيد محمد علي لحيلة المشاهد لما يرى وحنات كفانا يسود ده تاريخ ده مر بيقرأ أدو هذا محمد كفانا يس بل إلى أفرتن جربات أفرتن جربات محمد كفانا يس ما بس بورك يسمعنا لا يمكن قبيل بعد ده كفانا أدو إلى ميرا ده وتقالم تقال بوك علي بروح علي قد أدوين بقرأي على بوك ساري محمد أدو هذا وطوله بل هذا وطوله عرور هذا محمد وش كانس أرور تاني مركز جبهودي أدويناتيد ما عادوا قش كأنسا أبى مجاهد برهايو إن بره نوستري تشوجي أبى مجاهد برهاي بره نوستري تشوجي ما واحد مجبي باس بورك قرن كسمالي لين بمجبي أو هون ناي تيجانت هون نا تيجانت أيانو نايو باس بور بمجبي بره نوستري تشوجي مجاهد كارك عشان مجاهد كا fuck you bitch fuck you دمري دمر خلاص افتاد مدوري أديك يانو عقرامت كا إميلها ورقي عقدة دوكب ده سومالي لاندر ما طب ما سومالي لاندر كطب تاو حوية ونك هوية دل كيسة لوردين تي نك دل كيسة ده شعلوي هذيكا يك بدار ثلاثة دقة سوكرة ده إنجليز كده دقة سوكرة ده لايف تي إيه الله غير كاي ده نرفضه وياك كده نرفضه وياك ده بلادنا كإرسمو ده إنجليز كده دقة سوكرة يومت كلاوي سوكرة فرانسيس كلي ريدو قصو قلايا نوع كلا جابي قوي سوا كور بوسيتة فرانسيسكو ميلا يوروب ده انو كرلوي ميلا يوروب هو كرلوي يد فرانسيسكو شارد بوسيت جرام بوسيتة ده بدي مالا كور وين بوسيتة وسيتة باسا يلا ده بلو توت كاي بوسيتة برتان ده لقو صعد ده ريدمي وقصيل ناو سو قلايا يوروب راد ناو انا لما ده كوني سدي ده من هدين شري باسا يلا ده بلو توت كاي دكت وعلاقو تلاقي انقف كمرك مشكول سيء هاي اما مركو قاري وضو aya lagu tala galay qofku inuu baas yar dabru tood ka xidho hey redmi waa tahay de redmi daay maxaad ku haysta waxaad ku haysta Ilyas iga subruu wuxuu maagay sawraan een wuxuu maagay een wuxuu maagay samaroon buu maagay wadama samaroon baad maxaad iga ka galay damaar iyo damaar ku dhaa hey inta live soo gashay baad leedahay habar jicro malee de mujaahidiin een yaani waa lagu faani kara mujaahidiina miro kale een yaani mujaahidiina was mujaahidiina mire was hooyada anno qodob ka faanayna daba ay mujaahidina mirahan adlaar arayse futada deerad gelinaysa waa nin waayay dalka daw soo dagaalamay laakiin hadii aheey markad ka dhigtid qabyaalad inaadeerkay daa who cares bay bal qornaya adeer who cares bay bad el qornaya marka ay runta dal ku sheegay runta faraad dal ka saaray kadi hadii aheey inta tolka caayaysid tolka maagaysid leey fu soo galaysiin habar jicla waagun habar jicla waynu warmaynu ka baqayna ana laabiin ku yaalay tadray fadruuda meenu ka baqayna horta meenu ka baqayna dimse wad naga xiyo waayn tin horta waayna asnimo horta wadaan ee gracsu waxna wadaan deew deew dawan asnimo naasnimo wallahi wi ilaa naga baqayaad mooda dadku dawada ka xishoonayaan nimayo xishoodka ay lamaadirtin nimada ee naga dhacaysa dadad soo dhaafteen oo joog waydiin da ammi wad ee walin siraaday wallahi waa la idin siraaday oo nin jecel ma jiro hadiyaabeen in tolki lacaayo tolki in life de ee loo soo galo hadiyaabeen uqaashiisa madaxdiisa madax dhaqameedkiisa hadiyaabeen in lacaayo qof jecel ma jiro day run doonaysin weey naxalatu lacayk dad run doonaysin weey iraydin kullu taabeen maro ayin ero one night qof iska daa abar jecelay jeegaanto dhan tamaayo jagaan todo maraayim ba hey habar awol ban aayin habar jaraan aayin wa bal daayil leey daayil ma dareen daayil hey olaad baad buu buru ina la saraalay anigu waa nafisaya laakiin anigu sidiisa de qabiil ka dagaraa ismaay ya daanu anu garaa ismaay garaa gob weeye sharaf iyo karaamo haya madaxay saareen arumaay laakiin aidan aid u dhashay ee soo arraysa ee tolkood caayaysan la hadlayna dadku deeyeen iska dhicin karaan oo iska celin karaan
gormaad gun noqotay sidinkii libaaxyadaha sidinkii balaayadaha warmaad ku wana qaadan waydan odaga yaraad ka dishaan da saddexdiisi anda arura nacla waydin ku yaalay maad ku wana qaadan waydin odaga weena miskiinka ah bar jicil saddexdiisi arura da dishin edi soo ristaagay waliba aydin ku saddexda arura da dishin waxa siisanaya nabada Soomaaliland baan siisanaya ee sodonka arurta ka tagay maad ku wana qaadan waydin maad ku wana qaadan waydin aydin soo ristaagay waliba isma faqay manaale ma isla faqa maalinta loo sheego ilmaade radin runta de loo sheego waa la isfaqaya Soomaa maalinta manaale markad qaban waydin ilmaade radin qaban waydin runta laydin sheego laydin ku dhaawan nima sidaas ma saasana ay naga daay meel isfaqaya meel ka am Soomba dadku ma isla socdaan umba ma ariba dadku ay shooda ay shooda arniyo gobnimada ka tagina oni ilmaadartinimada ka tagina wanimayo wixii la sameen jiray de dhaqankii ee la sameen jiray nimayo ku talaabsan nimayo naga daayay ee wax wadiin qodin yaradin inoo gumeynimada wada war sagaashan jir wada arurtiisii diraysa cid ka hadlaysa ma jirto maalintu qof dhinto habar yoolay saada dhinto facebook ka sawla array qof habar yoolay sa maalintu dhinto facebook ka sawla array facebook ee wadaaysta day ceegaanta baa waxaan sameeyay sabar jicil oo ka dawladda ka dambaysay bal imiga saddexda in arura odayga laga dilay ee samray hadaan aan ka waran dawladda ka dambaysa ilaanagu waanu qaadanna eeg war saddexda arura ee dhintay ee odayga ee laga dilay madaxaan saarna waanu qaadanna ilmaade rayalo hayban kunu maad rabtaan way bal waxaad rabtiin dadka bal dawu sheega way baase borgi Soomaaliland baad gubaysaa calanka Soomaaliland baad gubaysaa dadkii baad leef soo galeysaa qabiiladooda caayisa madaxdooda caayisa madax dhaqameedkooda caayisa xaqaa lagu socdaa weey xaqaa lagu socdaa ilaahay baan ku dheeriyay aqligina bal ka shaqaysiyo ilaan tol bayno hayn ilmaadeer bayno hayn xaqaa lagu socdaa weey maalinta hadii aad baan leef soo gashin tolkin soo gashin leef taala sameeyay weey marka taa khaldan ilaanu imi ka wan caay kara de garaaj si laakiin dambaan ku faray waa tolkayde waal maadeeraday bal maadeeraday baan caay waa walaalkay weeye ma walaalkay baan caay markaanu arsaan sis ku dhaama odni bayow de garaaj si waxaan hadaydin kula socoon nimayo garaacso waxaan adeedin kulan inay dayar yar ee tolkood caayaya ee madaxdiinta dalka caayaya uqaashi caayaya nimayo adeedin kulan socon dalka soo istaago oo waxaan kulan socono dha saaru simaha wallaah sidan wallaahi in nabad lagu joogay sidan facebook nabad lagu maro joogayo ee tolkan qaar la caayo qaar tolka la maago qaar tolka loo soo xiniyo waan qaraa laga amus war maad ku caayisa hooyaday dhiladii ku dhashay nacla kun jeer ku yaalay ayay ku dhaa maad ku caayisa hooyaday warna maqli door laan gaaba taa ruto ku sheegay hooyaday iyo dooga wasi ay u ay ku dhaa yaa ku dhaa soo dhagal madafagar iyo madafar ku dhaa war stoomaal yaa ku soo dhagal door xun oo indho ku dhaa hooyaday door xun oo wasi idoor kooban ta ku dhare warta ku dhashay idoor kooban bulshada wasa Soomaaliya qadray qadraw dha waligii Soomaaliya wax kamid ah soo galiyeen meeshan ayay u dhaa tiin burco iyo waxa dhigtan ayay u dhaa nala do farti ku dhashay ku yaray ayay u dhaa konta waye in qadad wanta waa konta meel ay dad ku wada hadlayaan dad wada dhashay oo ilmaadeer ah meel ay ku wada hadlayaan isku wariya qadaad weyn baa tahay dadka duriyada wada dhashay walaalaha marka wada hadlayaan iyo nasabiyadu iyo duriyadu inaad soo dhex gashid ma adiga iyo ayagu manuuc baad ka tihin adiga iyo ayagu meesha ku wada hadlayaan laba noodeel maadeera inaad soo dhex gashid maaha fadaraad adigu nijaas baad fadarayo fadaro u dhaa hal duriyaan nahay dad sharaf laan nahay dad boqortooya baan nahay dadka ilmaadeerta marka wada hadlayaan soo dhex gelin adigu baasariyo baasaku dhaa yaa ku soo dhex gal yaa wada ku siiya adiga soo dhex gal garta wariya
هذا الله بعشوه ده إساق الرعدي ولا جاي إساق ده نقول ميس إساق هو لورد شا لما سوكر إساق هو لورد شا صاحب ولا جاي نقول ميس وإذا قفر كون كوس قفر روس يا قفر روس براش وار محمد واد بقصامي يا محمد عبد الرحمن واد يا أدمان بقصامي وارد وحوي وارني كيلورن شري عبد القادر شنو لوجي نيجي عبد القادر شنو لوجي دل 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 لورن شري عيال كي ودان الدا الدا ثغر سلابا دور ريا بدك قد أدوه أنتي ب قد أدوه أنتي ب وها ور ريا نيجي ليراهو نيجي ليراهو عبد القادر شنو لوجي عيال كي ودان الدا ثغر سلابا دور ريا ب ور عيال كي ودان يو إنك ما هذا قال إذا باسبور كندي لجوبي مو يدين باله باسبور كندي لجوبي إنك ما هذا قال يدك ما قدم قد أدوه أنتي war ma qadadu weyn baad idinku noqoteen baasaboorki Soomaaliya la gubayo ana baasaboorka Soomaaliland baan gubaya markaas in calanka markaa dowdan leen calankaas ay wadan leen soo dilay calankan baad loo soo dagaalamay calankan baad loo soo dhintay sayn calanka markaa ana wadan leen wa soo qabaya dhamaanti halo salaamu alaykum fiicantahay ka soo amay ma fiicnay barnaamijka isku beeg marada dawajigaada isku beeg barnaamijkan inta kula gal ah brada barnaamijka ku soo dhawahay oxlaan hallo hallo ala shar garee barnaamijka shar garee meel ka soo toogin shar garee hallo ah sax saahib ku soo dhawo barnaamijka da kula gal barnaamijka da waxa laga dalgaa liye magaraas هاي قد أوكي كم ما فهم يعني صاحب حال قال قال أوكي صاحب ده جيسو هذا برنامج كده ده جيسو مرك برنامج كمر كاتس في عن أدلو كان قاديت هذا وتفل مرك إن شاء الله سو تها عن صاحب القادر تشون كون كتاجر سنة سودان ملك تشون شغلنا كتاجر سنة هذا ونوعي تلهير تدي سمال السلام عليكم وليه توقف صار عني وليه وراديات بكو سلام اللي بعد تمريد سودو ولا الله ونيو انا انا نينجر حاج سما قرته انا انا كو جوابي ما انت نيو ما انت واد نغو فغاته ما انا فكر مع عيو لكن افرتام البشيغ يا دي فطره انا على ابوكي ما انت واحنا سنه اي جنتلمان با هلا وحن كو دد بدنو خبر اول خبر جعلو عود ول بو كيرتو ايا مالو ول بو سومال لا يجريتان كده اي ددكاس استعمالان انا كو ما عينو تولكن إيشك وايو إيشك إيشك ما أنت وين دولينا؟ جنتلمان وايو جنتلمان وايو جنتلمان وايو وهابرش على وارير داير ولي به ولي جن ميان عينا نجو نجو هابرش على عينا ميان نارك محو كود وايو محو جنتلمان كود ولا على إنس دقي سنة جنتلمان محو كود جنتلمان وان نيك أخت هاي إير شيخ سحاق شرفتي سيب شرفته دي بيرك كل هذا ينادر إيه ما نقول أي أي معوكور ولا معوكور بورتسي في عينه دوني ما يا معوكور ما يا ما يا سومالي لان ما يهيب تاجي هاي يسوق ما نقول بس سومالي لان بو عيا وادوكت هاي فرماش وفانيا لكن واحد كله هاي وشخصي هبرش على وما عايا إنه هبرش على أردن هدون يا رب خلاص وعفا عن برادر وعفا نك أردن وهبرش على ده إيه مثلاً إنه أقدر حد سيد شو جا سومالي وده كشقيه نك أنا وعوكور تفان ورتيفان كنت المانوع كل سومالي لان ميه انا هو سيبر سومالي لان يوحي كذا شيء ده بحيك ما فهمت وكان بعد بعد دي كنت المانوع كان بعد على كاغا قادو لعك تادا قادو دل كاغا قادو كوري انا ميه دي سومالي لان هارت مالا سعطا قال كل سومالي لان بان هاي كورنغا كل سومالي لان بان اهر يا ابن كوسي تم موبيل كوسي تا اكو عايا اكو ماغا يا عبد مالك كم دي كورا عبد مالك يسوق الدماس النظري. أوكي ثانا ما وكوشيجي إيه ثانا وكوشيجي وانكاشا البحنة يا ناس مثل سكويس هنا. صح ولا؟ أنا وهتان وجرحتي أنا وهتان وجرحتي سنهاي. إلى هذا الهوية ماشين إسر بالعيار يا ناس دقال إسر بالصعدة. وقتها هي دقال إسر بالصعدة لكن أنا قعدوا هنو قديم هوية هوية عدو جيجا معها درنا عدو جيجا معها. إيه كوح يربانو هاي سنة نبرية نحذين لا أنا وكوح ذا سنة ربناينا نكون مشغولنا. لكن إذن كوا حوي واحد سمين إنسان عيارتن قيبي أو حكم بتكدع سنتين دقالك كوكس على وقيبي أو حكم تذكر المركب كعين يان أما أي كره الله يان سمين لا ويك على قيبيان سمران وحمك مش هجان دول بعنتو وحمك مش هجان
توس واحد وآذان شاقانته إذن كل لكن مركز عايسان إلياس إكس برو إذن كواه إذن كواه إلياس إكس برو ده إلياس إكس برو ساد مركز أدو معادي يا مثلتي أنا شخصي إلياس إكس برو أنا وفي صحية أنا وفي صحية أنا ولا الكاب أنا وفي صحية إيه واحد نكوك الدواني ويه أنا واحد كلها يا ولا واحد نكوك الدواني هاي واحد ويه أنا ومعايا هويه ولا الذي ويه أنا مثلا الله يقوم أنا دريو درنا وان معايا لكن رجع أن أصعد وقاح لا ير النبر ينحذ الله إلى هذا أعرف تأنا تذكي سكدرته أنا هويه يقوم أدريشة درنا يقوم أدريشة بس بارك اللي جبيه دد باله هويه له رمت مركز ربتينا وقعت مقدشة له مركز هدي أدقبته محاد سمسه واحد سكدرته ولا لها غير مقدشة مركز أنا واحد كلها هاي ما أها إن مدح الله يسكوك إنجليه ما أها إن مدح الله يسكوك إنجليه إنك غير مقدشة dad kaas waxba isku ma qabno koox yar baynu shaysanaa ma aha kooxda yar inaynu u gafno umado dhan intaas ma ku leeynaa channel oogo intaas aan isku fahmin waadamayse somaanan hadle waadame ku socona inaadeero warto waxaad ka dhawaajisay ninkii la yiraahdo ka dhawaajisay gentleman ha niyo gentleman hariya bilana caayo ana caaya maaga waxaan ku maaga dalkaygu nacbi oo ninkaas ku mooqif baan qorna waye laakiin midina kaga badiyay waxa weeye wuxuu ku Soomaaliland ma aaminsani Soomaaliland wax kaga jeedan anaa wasab ku hadii loo tagayo oo la dilayo ee Faransiisku jogaa daal la dilo Soomaaliland bama yibi ku riniga Soomaaliland may bal hadaba ka waran dadka Soomaaliland ah hadiyaa habeen uqaas caayay ee malga war ee libaas ma talis leeyahay ee magac gar ajis taciida galaa ka war hadiyaa habeen intal gacay ka Soomaaliland ma ما كنت هاجرتن تي هذا قرعت ما كنت هاجرتن تي هذا أمين أبغى أطلع عليه أمين أبغى أروح عليه ده تركي والله كاسي سومالي لان ما بقى هاكل أنا كاس أجن إيه كيرة فرماش العقد صوصي واحد أركيسه فرماش هو ده الشقيا اللي بعد سمتلس ونكر لجوس صدري سو دلك الأبر بريو أكل قيبيا ما بقى هاين إنه كمش قلنا أجن كلا أشيء كيس جنتلمان العقبة لجوس سياس سو استجنا دلك إنه أكل قيبيا أو معلو النجوى إنك لا دقيقة يا مرك قاح واحد شرته social media lacag lagu siiyo oo inaga in loo isticmaalo markuu qulay kuwa inaynu ku mashquulno maaha inaynu isku caynano maaha okay imiga barablushada waxa haysta in passportka la gubay uu jalan ooga gubay adigu waxa tiri passportka ha wiyaale passportka ha wiyaale male adigu sadaa aaminsan tahay walaal ana sadaa aaminsanahay passportka umada Soomaaliyeed oo dhan baa meel kasta ay joogaan umada Soomaaliyeed oo dhan baa passportka la doogto ka dhaxaya passportku بس بور هوية معها نيجا قصة ورم بوا داروت با حقت كله هوية نيجا سمي إيوه داروت إيوه عبد الله يوسف عبد الله يوسف بس مين تبى صبور كان بس صبور كان رنجي سمرت كعبار نيم باتيرة قد كون تلاقي هاي وبس صبور كجبي سومالي لان أقول قرن تلا إله إلا الله محمد رسول الله موسى عبد الله وين هذا يركها يا ما حد كله ده هرنا عنا كسومالي لان تسوي لقولي ماي كاس أنا هنو شيء نيو هنو ترين واحد نيو hanno tiri ninka passportka iyo calanka Soomaaliland gubay anaga waxa sinno ma tirsana laakiin waxa gala isku dhaftay aan doonaynaa waka no inaar adigana hanno gafin fadlan ninka soo kala anaga hanno soo qaadan habar yoonis xitaa magacayda inaad ku sheegto maaha anagu xanaajda dalkana anaga u soo dhimanay anaga ka jacal maanta waxaanu diidanay in la isku keen diro on maanta dagaal waxa la rabaa in runta markan ku sheego Muqdisho iyo Hargeysa waxa la isku dirayay 72 sano passportkan aniga lagu bayo waxaan aaminsanahay xal uma aha dadka isku diraya Muqdisho iyo Hargeysa marka anigu waxaan u walaalo rabnaa in xiriirka Muqdisho iyo Hargeysa sidoodii lagu soo celiyo dadkaas wax dhibaato ah ma qabno kooxdan yar Soomaa kooxdan yar aanu ku mashquulno waa minority wallahi waa minority Soomaaliyana waa ka minority Soomaaliland waa ka minority Ilyaso marka isla wada cayso oo aad tiraahdo qadaad weyn ina aan u horto halka waan kaaga soo yaro jeeda ina aan u horto marhaba ina aan arkay waa tii wad la talin kartaa taladaad iyo su'aalaha waan qaadanaynaa ha ragga siisan ugu dirin umada Soomaaliyeed inaga cadawgeena ma aha waad ogtahay shalay toola raggaas weyn la dagaalamayeen Muqdisho ragii ka saaray siyaad bare ilaa Kenya ilaa Kismaayo ragii eryadeeyay ahayn maantana niyo inagii baa ina lagu diraya waxa la yiri dadkani waa Soomaalidiid way idin cabihiin ummada Soomaaliyeed oo dhan bay nacab yihiin uqdada anaga gelinay hadalladaas markay maaragtay inagu socdaan ma aha inaynu inagu dadkii wada cayno laakiin inaguna aynu kala qaybino anuu inta kaliya ku soo jeedinayo waa inta laakiin sidaada kale inaa xadiga isku meel baynu ka garaacnaa
habreenis waxa heshay ma taqaana in yaro waan dawaxnay jahada naga yar luntay doorashadii kadib marka idin kula noodul qaado wallahi yar way indul qaadanay ilaahay wada way indul qaadanay intalkay ibaatin wallahi doorashadii ibaatin wallahi indul qaadanay war madax aad ma saarantin wallahi marka beste niyo hanugu kicin hadii kala ragana way soo jawaabayaan ninka janan oo ni waxan isbay raga yar kooxda yar inuu ku mashquulno wax salaamaya mujahid deesna مرحبا يا راد مرحبا رجعنا بينا هي ثانك يو واكو ددكي شرفت يا كرامه يا ملغه الاهر ودا دلاناي ان ما دركا هين اجراجسكي لا غرينيه دونتا حررتي وتا اي بي دي انا سو دل قادي ميدين نسبيتنا ما هبريونس ما لا ان لو تلما ما مر غروح بدنا ما غاي هبريونس نغ غبي باسبورك دو سوماليان وا اي وا دوب وا دمر نوشا كدعي تدباتن جيره taariikh wuxuu leeyahay baasaboorka Soomaaliland baan gubay hadhow carruurtu ee markay wax weydiyaan ay ku dhahan aabo ka waran taariikhad ku leeyahay Soomaaliland tibari baan baasaboorka Soomaaliland u istiriid ku gubay warnay waa kala doorinaya ma jiro taariikh kale oo dowladeed ma jirto oo caalamka hadda lagu qoriyo aan inaan gumeed ko dhan down baan leenay down inaan gumeed ku adhaco adhaco deen gumeedku Soomaaliland waxay taagantay maalintii gacma ee qabsan lahayeen dhalinyartu ayay Soomaaliland taagantay Soomaaliland ma taagnaa iyada dadka score keenin laha ma taagnaa Soomaaliland waxa way horay u socotay dadka wixii xanuusanaya ee uraya ee fadraha uqdadu ku jirto uqdadu ku buuxdo hadiyaa habeenta live soo galaan tolkood caayaya waas wax dhintay weey qof live soo galay deen harki caayayo live soo galay tolki caayayo live soo galay harki caayayo anu ma aan ka safaray waxa way maanta wuriida jagaantid wax laga dareeyay taas hon Hello war assalamu alaykum war maxaa dhacay wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh aadiyad baan ku salaamaya suldaanki sandaladi beesha ila galay wa ku istaagaya sandalada ay jog jog ku aan ku istaagay war istaagay istaagina fadi suldaan fadi ku istaagay war istaagay war nagida war fadiiso war sandalada ay baati wa ku istaagay war halkan maxaad kala leedahay dhaga gusli iyo ki gubay yoki baasaboorka Soomaaliland gubay waay adiga ciida galaa oo sandaladii aad adiga wax naga qabanaya war connection ka hortay igay yar xun oo qol cadeey baan ka cabaya caana geela waxan joogaa wadankiye ma sha Allah sultan marka waan arkay daaninkan weyna dhafuurka weyna bidaarta le baasaboorkii Soomaaliland isku gubay good mar horan waan arkay ninkaas oo yara dhaandhaan sax marka dadka bukeenaader waxba laba si eegay laba si baarbaarba gabigiisa ba dhareer ba ka daayay wallahi dhareer ba ka daadanaya dhareer noori buurgu culama intaas cadaatay oo dhareer ku cunsan dhareer sida eyga ma aragtay bulldog la yiraahdo daayay ba gabigiisa ba marka ninka sadra garacsi karaamada laayeena een wiil ka cabeenaya war ninka sadu farmaajo een ma aragtay aaminsan yahay daawada xamra tago ka doonto wax la siiyo baa la arkabo good ya waa nin isaaqe waa dadkii kala wax ka heli waayay farmaajada isagoo isaaqay maleeda yarkan kale isagana ilmo adeerka tiina hariya been diya ka sheekeynaya in madaxda habar jecelaya madaxda habar awl caayay ee kula madaxda garaajisay day lacay waa kee kaati deedaga gusli warkaas aanu bay blog gareeyay soo kii laba goor blog gareeyay walle ma blog buu saara war blog buu saarayo kolko dhan buu saaray islaay way kula hadlayaan moogta way ku waaninayaan block buu iska saaray wadan tee dalfa waana walaga taag waayay waano male dalfa waana qaadan maayo dalfa wuxuu ku bartay lacag yar buu ku bartay deeyu taybko hooyadii buu caayaya bii buu caayaya hooyadii buu caayaya cid deeyay ma jirto sanbuq wallahi urdhagad 100 eero uu deegdag u caayay hooyadii bii warina dadkan oo dhan irbaday ku socdaan waa qun yar u soco kan channel magaciisi gentleman samataliska kan kale maanta baasaboorka gubayay war waxaan oo dhan irbaday ku mudan saaxiib waa dadka walaal irbaday ku socda waxaan oo dhan waxaan ka xalayaan wuxuu niyo
markay socdaan garab kaas ma aragtay iyo yarar loo ma aragtay irbadii ba kaga mudan marka dadkaas inaad magacyaal u sameeynina iyo ragu garaabay doonayaan bal maraynayaa marfashigeed ina afdi laba joogtaa bal garaabada u soo qaadin ragani waxay la gariirayaan madaw garaabe war ingiriiski sidii looga joojiyay ba chatka ingiriiski qaar badan ba isku buuqay doorta waxaan meel arki jirin soo celiya qaad war waxa sheekh warsaba waxaan leeyahay waa naxnaale weligay meel arki jirin ate brother tiger saw duray tahay tiger arurtiyo dhan deeg ee ka wada qeyltiyo jalaloogay ka qariyay ka dhacay saas islaamiga diftay oo weyna iyalka yar yar ee kaba qadaad weyn taa xidhanaya goortaan ku jareyna wallahi gam goorta ku jareyna wallahi iyalka yar ee kaba waaweyn ee qadaad weyn taa xidhay intan lagu qabanay bulaacad wallahi madax ugu rideena wallahi calankan waa loo soo dhintay saaxiib calan dheel maasaay waa loo soo dhintay wallah waa loo soo dagaalam arjalan ogey meeyaa soo qabtay dilbaaxi mee jalan ogey cadowga waxa ugu horeeya cadowga jalan ogey waxa ugu horeeya ba ciyaalkii yar raaye wadani ee markoo yar ku dhacay ee waasay baa ugu horeeyaba adeerkood markuu dhacay qaar waasay baa ugu horeeyaba jalan ogey Google galo annaga ku joogna annaga ku garab taagan libaax galgalo maxay ka hadlaya warqad baan u gubnay wallahi qadaad u gubnayna tayr wallahi warqad bay ka hadlaya good channel oo hadeer tolay markan u saaga soo kacay mid yar baan arkay oo soo qaata keyse dabaaldiid bu soo qaata wuxuu ku soo qoray sawirkaaga bu soo qaatay passportka markaad gubaysay wuxuu ku soo dul qoray kontan sanana abowe ee kontan sanad daa ku qaatay maalmaha kamid ah waan ku dilaya bu ku soo qaatay meeshiisa beej bu leeyahay wuxuu joogaa jarmal ku joogaa gobol la yiraahdo heisen ayuu joogaa luu qaanun galay waraaq baan u qoray waraaq dheer baan run qoray waxaan ku dhahay ayow ay ku dhalay Cabdulqaadir Jalal oo gowdu u joogaa baan ku dhahay wallahi Hargeysa waradu aan jabaysaa laakiin adiga shan saacadood aan bay ku qaadanay san ku dhahay 5 hour inaan ku imaado horta ka jaro dhacay la hooyada ku yeelay wallahi baa kan qoran wallahi aan luu qowdigin 5 hour 5 bay ku qaadanay san ku dhahay 5 minute ee 6 saacadood gudood inaan tareen hadda ku soo raaco aan guriga ku imaado horta ka jaro wallahi kontan sanadood baad adigu sugeysaa Cabdulqaadir Jalal oo gowdu aan jabaysaa libaax baa tahay geesi baa tahay garabkaaga oo taagan yahay cid wax kaa qaadan kara ma jirtoo geed libaax ku soo libaax war hadda waxaan bilaabayaa wixii qadaad ruuska weeye iga bartay wixii qadaad weynan arka hadda waxaan bilaabayaa inaan bac ku dhalaaliyo bac tayir inaan ku tuub tayir ayaan bilaabayaa war gubniyo sidaa ni soo afrikaaga gubniyo dalkaaga baad joogtaa gub saaxib sidii soo afrikaaga wixii qadaad weyn sheegta xaaraantu dhash war wuxuu waxa weeyi waa AIDS way HIV virus way cudur bay qaybinayaan wallahi billa haddaan la iska qabanna gaaldhate waxay doonaan bay nagu sameynayaan waxa weeyi waxay ka hadlayaan passport bay ka hadlayaan war dad nolol ayaa ilaa iminka xaqoodii aanu laanahay meel ay mareen
كمان كم بقولنا قصر بسي إن جرى هني قيسي وما بتكتبه بغير يركن على الرد أدى لجود لي أبي ياسو أدى لجود لي تلك أدي أدى لجود لي لا حسوقي صد السنوات بعد كسور أكتبر كل حسوقي اللي دلي جم الله كده جي هدنا قلادوان تهدنا استو سيا لا يجي يوم متي سور كاجي ولا يجي يوم متي دك دوني يا وراي ساسي سي تاير درج بوت كده وراي ساسي سي عبد القادر ترى جاي كاسي وعبد القادر ترى ما جاي له شغل واو هذا برنامج مدرن وي واو دوا مالا يعني مدرن وي إنا ما تقول قرب استعجا في هالعيد إنا ذي الكل بات وعي كقولنا عيان وعوي عبد القادر ترى لوجا ونا برا ورا وح تاجر كل مية أنت أصلاً بيكون عيانه قد أدوية مقدسة كعدد البودي أبلا ديك قد أدوية مقدسة كعدد البودي كل أبا أبا ولا لارنا ولا لارن وراني ولا الخير وترى لوجا وي ولا الخير وترى لوجا وني جاي ورفة ديا وادوريا دي وايساق خالد يا صاحب أنكو تاجر سريع المنيو نعلى شيء دام كويل والله ندرت النيو قصو وصو على رتيب اللي به وحميات كرنايسا الياس قص وحميات كرنايسا وحكو هاليا وحكو هاليا ووه قرر وين تحارين وي تليان ما نوصي إنما ما تلاهن وعي المفرش وي ووي ووحي ما تقارنا إنه قد حد شوي يعني ديك يد عارين أو ذاكين وحكا هادلاي دفاعي قدادو انت دفاعي قدادو انت حارتي حتى ما يدالينا وي حارين بانك وي حارين والله يبيا لو مود مود يبيا لو مود يبيا الله يكاسدين سو سري والله حساب تمايا والله حساب تمايا دي بالاس كونو قنايا ورني رونتا لسو شغي اني يوم حلو قلا قبنايا اني ميو رونتا فراد دلت دلت ساريا رونتا ايا فراد دلت ساريا اني يوم دلكن اما والا ودلان دلكن دلكن ددنا دفاعي ما ايان ددنا هريا ابن عاي ما ايان دلكن ادنا والا لان قرون ما ايان دلكن ايان وين نحسب تم وين ني ولا الله إيمك دقيقين وادنا ما غري سالم مقر عكس من عاين أورميك مقر عكس من عاين تذكرت معك سيا وارما قر عكس ليا سو وحم وابرت يرتشو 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 ليا سو مد بقوش عليه أورت معي دقيقة غلط أنا قر عكس عاي من الدافر تقرع عيد عيد ولا شيء تلك العاية هي هري هبين هجوم هي ما ظهر ذلك قبيل ما دكوا عاية هي قبيل كذا شيء هي دايانو ما جينا والله وردل كينيا دردين داي هذا القرحات سوى قرحات سوى قبيل ويا ميل بدقاء شرف يا كرام ودين غير مدين لكن كوينا خلط المرك الله الله تعقاد فتور روح عيسى لأنك قلدين كوينا خلط المرك الله الله هذه يا أبي أنت مدحنا عاي القبر رميم قدر مدحنا عاي وارع عقدة أنكم ما جكتا أي يقول رأي عقدة هذا إرادك كو جكتا صدح سنوات من ليس كو جكنا ما لنك لي أتا إرامان عاي هل ما لن إرامان عاي ما لنك لي أتا ليف مانو سوكرين إرامان عاي هذي أبين لايف إسوكران إن بالكي وين نقومات والله وصل إسرائيل قال وين نقومات إن سيرانية ولا وين شرطة وين نقومات إن وقت كان إن كان وعائك ب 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 وأروح أسكوف لا متقول متقول أنا على أبين كياري أنا وقبيلك إن أنت عايم إنه ما تحدين أنا عايم إنه تذكر أنت شرطة أنا عايم إنه أنا قدر كوان نومت على رضينا دوي نسمة ينوا ولا الله وضع قصة أصلدا كده بقي هذا من باكو قدر يا الياس وحني من شاقان يا خلاد وين شاقا هبر شاكتا ما هبر يونس ما هبر يونس وقف العرس وي وي ما هبر يونس ما تلقين واحد عقب واحد كو شاقا وي سو قادم باسابور خيكور باسابور قادم واحد تري انا قادم رسو مالا قالنا وكحونا بروفيل كيدي باقلا بروفيل كيدي مرخن قلع على كي بوجلان يكي سوماليان قدتكي سومالي لانا وي سبيسي ilaa iyo kuulaas waxa way markaa waxaan imi kara xajis ka hadlayaa ma aha kar xajis
وقراد وين تي ايا كولبا ميدا بسكا برقر حاجز بيسكا مرسا مرون بيسكا ايان ايان هارتي مر بانو سي مرقاش هو كان دفتانو انو وقر حاجز وعينو اريد تولكين اينو مطلع الريموت وقادم taqaana ee kashaya ee way galinta wuxuu ahaa ninka yartii gala lagay ee passportka Soomaaliya ee lagu dhoofiyo Turkiga lagay hawsha ka shaqeeyay buu ahaa amar qaysa qayb tadaasadka madax ka ahaa waa nin ciida gala ah ee safi buu farmaajo magacaabay hadda xamar buu tagay adigu yadoo buu leeyahay waxa cadaqaatayaasha ah ee mataqaana bilaatamir bilaatamirka ee farmaajo ina ku waafaynaan ee kuhaya morgan kabaha u xalaya ta Soomaalila reer walba way leeyeen kuwa markan eegay waxay noqdeen reer shaqsaxaad maaha beelaha kale Soomaalilana maaha ciyaalkii yar yaraa ee mataqaana laga tagay qabxaday sababtoo ah sax qof tamir leh oo dhiig iyo us leh oo waxa uu uri wixii hooyooyinkii iyo ehelkiisa la baday garanaya moodan iyo xarmaashe sabarno mutoote hota dhiigana cadiiga qof walba dhiigga ayaa damqala kaada waxa soo dhani waxa weeyi waa waxa uu sheegay qadaad weyn kay meel iska soo galaan waa isku dhiig ama imikana waddanka waa laga fayinaya xeerkiiba la soconaya ciqaabta guud ee wixii qanda Soomaaliya ka hor imaada xabsi daaran ba dir joogasho xukumeeyay saxaafada xeerkiiba la bedelaya arrinta imka hawshii lagu jira gacan biraa lagu qabanaya waxa la wixii qabayna ee adeegu joogana taayir baan ku guweynaa taayir gub gub waxa lagu beegay sultaan gub waxa war waxaad gubay kartay gubni walaa ku jooga saaxiib walaa ku jooga Ilyas iga isbruuxo walaalka khalad iyo saaxiibad ee garab taaga maraysa waan kugu taagartay dabac kasta gubsa landera adiyad ba saaxiib adiyad ba ku salaam ya saaxiib waxa tahay saaxiib ugu qalbi iyo jinamir iyo xasan wallo saaxiib wallo wallo saaxiib wallo calankii Soomaaliya calankii Soomaaliyan Britole iyo sawirkii xamaad yakii durwaaxayne ayaan aayad ku soo xidhaya aayada gurgasan live soo galaya qiimaha Soomaaliya ay ku soo xidhay ay yar yar maarta ayda yar yar maarta calanka Soomaaliya dow soo kori iyo ka saw carray wow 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 la aayad daga du wakwaad calankii waa kala samee waa kala samee yaa waxa ka qaadi kara dalan dheeraatay libaax baatay libaax dhalay walaa calankii libaax wadal calankii Soomaaliya iyo sawirkii haajo baritoola ay ayda keega ayda iyago kalusho keega hadda live ku soo gal waayta ay ku soo xidho waxa say nooga dhigaya ka war saamina aadiya ba ku soo saaxib kali laa ba ku اي صاحب البح وابا بريي بلعسان نانا ناردان لا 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 الماضي الريالو لما كلا دايع تلقى يوقر الهي بيتقانا
إن هذا هريه هبين أفرتها والله يا أمر جلال ده ده سياسة ده ده وجرال عايدين يا أفرتها مرة هبرا أول ده سياسة ده وجرال هريه هبين ده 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 عايدين إذن كرا إن هبين لايف تلفزيون قلت دي مرتين والله إذن عايو والانتي سألتو لكمنا إن الله إذن عايو سوى ما هاتين قد دي مركين لا إذن سرادو لا إذن ماغو لا إذن كرباشا ما إذن هاي مش معقول مش معقول حبيت على واقعون فتاح واقعون إيه ما يسران هذا أنا قدام مرك هيك بروح عن رصاص بقى كذا تاني رصاص بقى كذا والله رصاص جنت على كذا والله جنت على كذا يبلا يا تلا يا أفي قد خير كموم إني وشمبران يا قبصلا نعلى بود كيا ورشمبران يا قبصلا ورشمبران شمبرو ده ميرا يا هذا هي أنا يا قبصلا ورشمبران يا قبصلا وروي فاميلي كم أول كريزي فاميلي We are crazy family. What does he want to do? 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 تلقي معي ورانا تلقي مسح حنيوي أنا كذا دوين تيجي ما تشيلنا مسح حنيوي يا رجال قال خايف قال بتشو هذا خايف قال خايف هذا خايف مي أنا قال خايف تلقى سر أنا كذا دوين يجيب بدلاي كذا دوين تي ياك واي كوندا بيرب هما تعلم مياه على وين قوي نعلا هو يدك يا فطان وابر تعلي واتشغلتي نعلا أبينك يا رواتشغلتي نعلا أبينك نقدو قصدرو كذا تقول يا ملما ذي كوني يسجل يتوان كيبا اللوان انو يساق على يدي المدرباتي طلع يا طلع لما ذي كوني يسجل يتوان كيبا اللوان واروح يا بارقبان هبارقبان لك قسلها يا العيال سودهك نين كان وين ادتك الدعيال كموضة يانا دعيران نين كان نرفضي تدويك بلا ايضا ملوها وحن قس كوه ما انت ودو يمبو كتشرا سادع سعادة بو كتشرا قرآن بالكو بلا بيا قرآن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين قرآن الله نقول براءة درس الدواء في عام بو بصورة إلى كاهين إن أجر إنه توجو جوينا وياها برجع له إن إنك أج إنه سلمان قال وياها توجو جوينا جوينا بعشا برجع له ذلك عنت جس بع كشرايس جس بساس كورة هواس رنيو وهاي كشرنيو تهوا صلون شادي عذير أي هيا شادي عذير مركز هذا ليس عد كذا دكروقة إندي سواء عليك أنا والله محرم على أنت أنا المركز كذا لا تقول قوي لا يا برجع لا إذا كان مركز هاتي نمت هذا قلامات هذا كم سعر كريم قلام إذا ما تدعم كذا قاعد يكره سعر سعر كم تدعم كلو عبسي نعلا بيقول قد نروش كنا عوري دلك ما هذا يو دلك شرف ثلاثة عاي كود اك مركو سغو عايو مركو سغو عايو سيايه د مالنتو عايو مالنتو عايو سهبان قال مالنتو عايو مالنتو ينا كاين عايو مالنتو ينا حاشي عايو وافرت وسيره برجع على ليدي اوز سريه وي دليرتي كان د مخاي عايان دانا كو واغ عايي فدريه فدرولا اوريرتي ما د د اسكو دريسا اين كاين سيايه د هركو ينت مرق مالنتو دون د سيايه عايد يا ديركي اكو تاد عير ونو لاس هو يلا واسبو كون عير أنا وصلوا كنا يهرد أي تمرق مع سويرس بلوا حد تلك كي قاعد يزيد ده بلوا كن أي إلى بارك استوى الله ده ما أنت لا يسوق كده لا يفتوى هذا كل شيء تاء أفر تنينا هبر ترى سياسة ده ده كل شيء هو أي بيت هكذا توا دوكس أي ما زال هذا إيه هو في عيني هو ذرقي أقلي أقول سيدي أدي كان أبوه قدال قدال ما وشقيه أبوه أدي قدال قدال ما وشقيه يا يا أبوه وصوتي قت بريان صاحبك وصوتي قت نو يا يا أبو قال لي أرك صاحبك معي لا لا مكيا لا لا صبح هذه أبو خطر أنا قتة شادي عذير
baltog baan ku baadali jirnay baltog dumar ku deeno qaraaci jiray dumar ka jooga deen ingiriiska ee meelaha sidii noo qaraaci jiray salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa sheekh mustafa waran haya dacan jiray laakiin naag iyo naag ku dhala wallahi waan soo bandhigaya oo billahi waan soo bandhigaya oo tallahi waan soo bandhigaya waayo waa joog weydi oo soo bandhigaya wallahi fadrayo drowla soo bandhigaya wallahi anagu mudahaada caaymayno dabiilkaaga caaymayno dadkeed ka soo jeedid caaymayno laakiin waxaad wadaan waxa weeye dhalinyartan ku doodaysa magaca garaajis oo garaajis baa dadka daawada ku diraysa oo garaajis baa dadka danaasiinaysa salaada hore markay soo kacaan u dood waxa soo kacayaan dugu soo aftahayaan habar jeer waa ay ka habar jeer doosa salaada hore dadka soo kacaanba iyo kale taalayanba ma cadaydaan taa adiga mar dambe markay boostiga hor jeer dhigaan bay cadaydaan boostiga ugu horeysa hor jeer adiga ku caayay markay dhigaan bay cadaydaan maaris anigu baadal boostiga ee cadaydaan ya iyalka yar yar ee rodol ayso ee sagaashan ki dhashay aanu ka hayno allayna habar iyo nus waa weeye waa gob habar iyo nus waa tolkeen whatever you want to say lain wallah hadiyabe bar ku hayna wartalkeen daayadaan u hayna anu weer waxan ka gudbayaa nin la idin ka baqay garaajso idin ka baqaysa saay ma jirto idin ka baqaysa wallahi ma jirto ee walaal idin ka xishoonaya idin ka baqaysa ma jirto cid aad wax ka qaadi kartaan ma jirto dad run doonaysi weeyadi cid wax ka qaadaysan ma jirto haddaad leedin dalban rudeen aad musabbihi abdahay sadad dal oo de musabbihi abdi daw daw tago dalay ka dhaka haad nilaanan aan aleedi haad nilaanan aan aleedi dadalka ridaysiin oo leen dadalka rudeen oo dalka ka qabanayna musabbihi dama ogelin go back your home bitch go back your home oo dalki qabta oo qoriya qaata oo musabbihi dama shad dagaride haga dadka masaakiinta inta waxa aysan dalay life soo galeysan dadka masaakiinta in aayas dadka nasibiyo dad inu aayas waran la isho oo waxaanu garanayno kalaamada iyo sharafta iyo aqliga aanu leenahay aanu taaganahay isaaq waa mid one people one loaf duriyad baynay ilmaadeer baynay intaa maad garan weydin ilhaariyaabeen waan idin ammaanayna ma lacag baadna siinaysa hariyaabeen waan idin ammaanayna idin ma caayino kelmad xun idinka oran mayno maxaa idinka qaldan ma naga celiya badantii ma naga aftahansantii ma naga rabi badantii bal noo sheega bal waxaadna dheertiin dhalinyartiina yaryara bal soo fadhiisanya de facebook go noo sheeg waxaadna dheertay hooyadaa bidaarta weyn ka wasay waxaadna dheertay da noo sheeg yaxiyaad leeday daantaan ku dheertay da noo sheeg ilaanu cadowgii baan daarka yaaba cadowgii baan anu cadaabayay xiidayahan aadi dheer tahay aa tolkay aad ku caayisay adhiga habeen ii sheeg bal wey anu waa dana tolkaan ku caayi karlaa yaso naasnima ma waa naasnima unde ilaaniya kala maahe waa naasnimade dheertay aniga intaad dheertay waa naasnimo xiniyaan ana ku dheeray waxa weeye xiniyaan ku buufinaya daqadaad weynta yar heer ma jidho aan la fagiyu dalkayga noo daaya cadow baan anu qoriga u sitaa cadow qorigaada digtay gooye warya mujaahid hebel anaku ahaa adugu maxaatay dhoogii dhoog u dhaa war adugu maxaatay adeerkaa u dhintay uu socday adugu maxaatay red now adugu maxaatay labadi kun iyo sagaal iyo tobankii baad la gelaya adugu maxaatay tolka waad caydaa laif baad soo gashaa dee mujaahid baad tolka waad caydaa aa mujaahid baad markay dhimatid baa hadhow daaro loodhaya dii labaa samatalays waa ninka caayi jiray abar jecay abar awo hey marka meelaha gaadi kugu jiiro adoo cabsan maruu gaadi ku jiiro maxaa la odhanaya ilaahay u naxariisto mujaahidkii guska weeka ee dhalfada degdeg guska weeka mujaahidkii dhalfada guska weeka ilaahay daa u naxariistay caayi jiray abar jecay abar awal simba halka iminka istii loodeere ciyaalku og yihiin taariikhdii adeerada aragaad ku faaraysay taariikhdoodii aad la socotaan
دي لك العشان وي دي هذا راه دي لك العشان وي إن لك البقان وحال باركة هدي لك العشان ويو هري هبين لسكي سو دير هنا هذا هري هبين تلسكو سو عرمني ولا ليرت ساق ودينك على بغداد في عن مي لا ليرت ساق ودينك على بغداد في عن والله لا ليرت ساق وينك على بقان با في عنيو لا ليرت ساق أي وقت العشان شكت لكن ما تدك على بغا عشان كود دورة ماضي إن لك على بغوي نيجرانو غير كوسات والله لا ليرت ساق وينك هري هبين الكوار عيا ذير كاد الكوار عيو نيك هذاك عاي انت كدفو الكاك دادي قول الكاك دادي نيك هذاكين عايا هذاكين عايا مدحدينا عايدا انت ورجع ما وصاره والله الله كربو مر ديالك العشان وايي دريه ديالك العشان وايدي واروح انا وا ذكر ريما دريه ان سدا ديال اسكو عايو سدا ديال اسكو اف لغاديو مر هدي ارينكي برتا وسو دافي الله كربو الله كربو نمايو قال لك ابو والله ولا لين او طلبين او المادر بين او وحن غرينا مركا ايدك ايدون غرينا عقلك مفتد ارني كا جيره وحن ان وراي دكن يري مخو عيالك وريا سكريو اورد موبايل كويدا اوكي ايو يقولا اورد موبايل كويدا اوكي وري وعاصم مدن بادي اسلام اتك سو قاري تمام ها سريدوي ليبان وحاويه وا جاسي ليبان وان فيعان جاسي ليبان و خويي سليمان قال بو عايا او جاسي وي او عايا الى كان بو عايا وا جاسي وا جاسي جاسي او عايا هري او عايا ان حاشب عايا او جاسي oo madaxda habar jacayl u caaya oo waa gees oo madaxda u caaya habar awl bu caaya oo waa gees oo adeeradii bu caaya oo waa gees oo hadduu aleeydan kii leeyahay ee dayuunkii adeeradii iyo talkii bu caaya waa gees sooma geesnimada waa dawasada sooma hadaba anigu maanta madaxda habar yoon isbaan caaya ayaa dibay dhageyso ida goysa hadii lagu noqonayo ayda geesinimo madaxda habar iyo nisbaan caaya maanta iyo waxay gadaan waxay garaan iyo waxay dadka dow ee lagu gudaan maru sheegayay bal geesi aan noqodaan maxaa geesi diiday walaal sareedoy sareedoy ma ina derka wan bed geesi siina sawra ma ina derka wan siina sa geesinu waa leeyahay waa garaaj waa been ku gaciga dana geesi si dan caayo de ma garaajisi madaxda habar awla naan caaye madaxda de garaajis aan caaye degesno ade tesiya wakiye binki maan intee buu god gala maan intee buu dagaalamay maan intee buu dagaalamay ka intee buu gala gorigee buu qaat cadawgee buu wariyay waa ninkii maalintee waa kee taariikhde buu leeyay godkee buu galay taariikhu leeyay dawno aayada fartaan nadii abar jeelayay madaxda يا فرتان انا برا ولا عيود دي مدحلا يدد كاي لاي واسييدي يدد كاي لاي واسيار جيسد دي كان ديسيد دارا يا غوريا دي كان ديسيد على عبد ليبان اور دي لاي بري الهي بري الهي وحنا سيده الهي وحنا سيده دو برا ولدي لاي لاك سيد من عتل ان قايصتا اور دي لاي وحنا سيده هاد هاد دك خولود اد قايصتا توغبات لينكو ادينكو ما توغبات هرگيسه ما هي وشان تي دانتا چاگاند دلعتو دت گودسته تور دلعتا دت گودسو ساي لما كره شوري والله انك نه شوري السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته والله السلام يا وكا قادو سودو walaal wande way maxamed tan dabka saaran maana dabku waa saaran inama yarba jiro magaca garaajis ku hadla hariyaabeena caaya madaxda dalka haya waliba de si gabeelaysan dawcaayo qabiil gooni caaya en marka inamada maxaad rabtaa inaan iyaga caayna rabtaa marka may
inaanu cayno ma rabno detalkood deen wax loo sheegan rabnaa talkood baa taqroo sadu ay tahay anagoo deen madaxdooda cayinada inaanu raacayno inaanu cayno inaanu milaha ay sheegayaan dad meelaha arayaan waanu cayno all of them dogiska wataan oran da cayinada inayid wataan oran Ilyas oo walaal dhigaysaa daba saa aan dalyartana sheegayso haday soo caayaan maxaa dhahay madaxda habar jiclo ama habar awal horta iyaga is caayo ku dhe saa way dadkay caayay ay mid iyaga isayeen marka la guuray hablihii madarka ayeen aad adigu miga sidaa noo qabanaysid ilaa inaan habar jiclaabato aan is beel bayne iyaga kuwoodi hablihoodi tamar kala la guuray waxaan dadka deega qabtay kuleen way geys adiga markaad u geys maxaa noo oran laad anaga caayne walaal ma caay ma jirtay dhigayso waxa weyn horta ay baa imiga gees lagu noqday anaga gees noqonaa caayno godkooda biyo u gelinayna waxa yiin dadka u sheegayna maxay yindi anaga caayno walaal ariyabe oo ka siixan inaan ka daari uriba dhigayso walaal iyo qoysa xadame okay dhigayso walaal Ilyas horta waxa weyn dadku walaalo sidan farahaaga suwayna u sineen ayayna u sineen garxijna waa reer badan oo ballaadhan maxaa mid kastana sidaas kuma fikirayo shaqsiga khaldama ama shaqsiga wax khalada sameeyana in garxijso dhan loo raaco ama garxijso dhan dhakada looga fuulo walaal waa khalad shaqsi maaha waa boqol walaal anigu boqol ma arkin waan arkay dhalinyaro garxijso waxyaaba maaratay runtii aadan ku farxayn sameynaya laakiin anigu waxaan u arkaa runtaa dad doonaysid inay iyagu iscaayayaan baan anigu arkaa runtaabastarin weli baastarin dhalay weli waaiya habeen awooyaashay baanu daawanayna ooyoyo naclaa hoyo dadkuyaal deynta laga dilay dadkiisii deynta laga dilay ooyoyo baraa bulshada dee taagan silkoodii usuyo waaiya habeen iyaku halkaan lasoo taagan yihin oo dadka caaya boqol jir habar jeclaaba ooyo dadkiisii dee laga dilo dee laga laayo inamada yara dee eftar run deynta ka dileen ooyey oo baraa bulshada dedhex taagan aanu ku qaadanay aanu aamusnay aanu isiro bal aamusaan haddana arigaa bin haddana dalka iyo dadkooda dana caayayaan midgaa mid guudha boqol jir baa wey ay dalkiisi dileen walaalbaa oyey inay socdaan be waxaan waa isku falaan walaal Ilyas oo yaro dhigayso markaan anu kaa baxo maaragtay xorbaad u tahay hadalkaaga laakiin anigu walaal waxaan kugula talinayaa horta maxaa la dhaha ii sheeg dadku inay kala roonadeen baa wanaagsan macno ma samaynayso haddaad aragtay qof caytamay oo reer magaciisa sita inaad adna ka daba qaadatid ood caytantid wax macno ay samaynaysaan ma jirto lafa gel iyaga laisku jabiyaa baa la yidhaha ma garaad marka anigu runtii dadka caytamay anaad sheegaysana walaal way khaldan yihiin laakiin horta marka ugu horreysa reerku dhan ma metelaan baan kuleeyahay marka labaad maxaa dhahay ku xigtana walaalo adiguna inaad ka daba qaadatid waa khalad dadkan waa dadkeennii ma doonayno idhegayso walaalo dadkeeni weeyaan inaynu kala qaybsanaano in inaga maxaa dadku isku keen daawadaan cadow badan baynu leenahay oo hadda halkay naga daawanaya in la isku keen daawado waa waxyaabaha keenay in kelmado xunxun jeegaan iyo giraan laynoo kala isticmaalo taasna inaga keenay inaynu maxaanu isku nidhahno waa tacadowguna inaga daba qaatay ee maanta la isu keen isticmaalayo marka walaalo waxaan kuleeyahay Ilyas oo walaalo haddaad aragtay qof meel ka caytamaya ama nin meel ka caytamaya xaqiiqiyan wallaahi oo bilaahi oo tolaa isagaa iscaayaya isagaa beritoole kaftan tegi kari waaye markuu beritoole ay dadku wejigiisa ay yaqaaniin ay odhan doonaan maaragtay maxaad adigu aad ka hadli kartaa tolkaa adiga shali caayaya ma garata marka Ilyas oo walaalo haddaad wax iga maqlaysid oo aynu tol lahay oo aynu isqaban karno bilaa caleeg dadkaa caytamay reerkaas dhan ma metelaan walaalo fadlan adiguna ha ka daba qaadanin waxna caay wahdad wax iga maqlaysa dad waxba iga maqlayn dad wax aad untaad samayn kartaa maanu ku qabsoomaya tan u cidna macaay waligina dad tolkay dad macaay inda garaaj ma been sax aniga tiro horta dhowr bay ku caayay dhowr inaan oo deer yar oo uraayo kula dad garaaj baan saaran oo ka baqaray inaad deen ay diyagoon deen nagu xog waaweyn yiin hal iyo habeen tolkay bay caaya hal iyo habeen braab mushaahid soo galaana waxay caayaan madaxa dadka ay caayaan okay miyaa la waayo qof kaliyato sidaad noo qabanaysid qof kaliyato sidaad noo qabanaysid u qabto garxaajis miyaa laga dhex waayey inamada yar waxaan wala kula socdaa dee waxaan wala kula socdaa ma dhaxal baan u helay in awooyaashay laga dilo caruurtiisii deynta laga dilo kibir lagu dilo haddana life lagu caayo adhiyaabeen soo gala life la midgaatina gumbeet inta la dilo dee caruurtiisii dee la dilo bartii la oran lahaa waa khalad dhacay
من يعني يبدين انا قبر يونس ما يولا على وح كلام يعني انا تصي وانا يطلق يعني ريا من عالي وانا يدي يدي يسوي ليه صور على ان عيد كلا حيني يبدن يا عيد كلا محد هاي رير كادك توني مشرتو لكن دت كواتل وما بهنين قدب سوكي وما بهنين دقال ويجرتا أرنتا يرسون وقتشقة قد أهي سومال لان كتاقن ويجرتا إيادن إنو إلهي نغاك لقبوتيو أيينو رجينينا دولد دونينا غعان لباحكو جيسة تبينو دونينا لكن مدونينا إنو نقرنو إناغو كوو كالهيليا يادكا هيلين يادسكو هيلين يان لغا هيلين يا رونتي آنيغا رونتي والله آد بايد بس آد بايد دم قيسا ماان تا إني دالان يراد راش حساقي هكا محادا مدبا أو مارتي تشيلب أو سارو محادا مضحا أو لابتا وقراقا وخلط دادكن لغا هيلين يكون لو هيلين محيهن وردادكن واس كوميد دادكن وإنني يا ديركي وإنني يا بتيجي وإنني محال رحي وداد المادارة حقابا لوكرا وضع وحوين إني قبيالة دون قادة تمها إني قبيالة ولغن دبادة سيها يسنا صمع معها يا إنا نال نولالي يمرك إنو قساني سوح النو دادكن نال نولان كرا ييهن هادي ريش حساقية وسعونا يان يا إنا لال نولان كرا إنا شانو أو حسو سومال لان كيلجين مدقين غير بدن بين اللي دقين هادين إن نجي ما أنت سان سو هاي سنة عد إلى نن نولان كرتين متر توارا وحياب هادت بيرة ها مركا وحنو شيء يا دل يرت رح تجي سهل كان يجانا فردا كل هذا الكيك وين مقليان وحن دين شيء ولا ليال دات كا مجعين صار قاعدنا يو نوجه الجرح تجي صردنا يني فكر كا قبيل إني الجرح تجي صردنا يو حاسكور عصني دات كا مجعين صار قاعدنا يي شاركين صار قشنايا magaciina ku caytamay billaah calay la hadla sida hadda waan hurday ilaahay bay goog markan live kan arkay inankan baro soo kacaan u soo boodan siri maxal la inta waxba una bilaabin la hadal sida inankaas kala hadaan u qabtay isna way ugu qabsamay billaah ma qabanayaan ma qabanayaan ma qabanayaan sagaas ka wasaadi ando sir garanayaan daay u dutulki ay please idiga amar jacla waagum sagaas ando sir amar jacla waag wardadkan in si xun loo dhaqmo way niyo walaal tinimo ilmaayr tinimo way dhamaatay ninka sidciiniisa meel ugu istaago ninkasta xiniyiisa may wadhamatay la haynisay wadhamatay aamusimayno hadaanu dhalinyarta abar jecelo waan isku cilleyna ninka tolkayga caayina hadii waan isku cilleyna hadeen noqoto gacan gacan baan kula dagaalamayna hadeen noqoto life life baan kula dagaalamayna wallahi fog off wax walaal la ilaah ma jirto anaga wasna hooyadood wax walaal la ilaah ma jirto yaa waan ka baxna heshiiska kuma jirno waan ka baxnaa aniisa oo ku qabsamayna waan u diidnay malaa baan kula dhortaa aniisa oo اوكي والله طلعت من طول الدنيا ما يا سوما ما يمهتني مالنت الله مالنت الله لو غبر غبر غرحت سو سدا سو كلو ولا تليسا ولا هداسا تراد نيو رغن وين كعشونيان وين المال الردين واولا لدين كعشود حارك كدايه تلكين مالنت الله لو بان بان كنا دي جوجين كبقي من صاحب والله كبقي من رنت اسكو شيغنا والله الياس dhalinyartu inay isdishay dhalinyartu inay qurba isku laysay weey qurba ay deel isku laayartu weey qurba qurba wani deed isku may leen qurba dhalinyartu inay isku laysay weey biigina qurba waa ka buuxa wallahi oo billah biigina waa halka ugu badan wallahi barjaha qurba wallahi biilisiya too much biilisiya wallahi weey la dagaalamo weey la dagaalamo hariyaabe ina khayre do soo aad war ma ina yaraa halka ay ka war hariyaabe ina kula daadarkii de aniga tuule ka baqdo weey weyna kala baqdo dhaqan baan lahayn ragan buraan xawada nimi meel ila buraan xawada nimi niyo anagu waan sunqaana buraan xawada nimi buraan aniga daantay dugnaayay wada daantay dugnaayay naacnaay dhaqan xumayo waxaan lama iman jirin dhaqan xumadayn waxaan weelan soo dhaagelay nimi waxaan soo dhaaraynaa habar walba tan soo dhaamaray aniga soo dhaaraynaa baabaan faan kan iyo qaraaban difra badan ee tan soo dhaaraynaa hor aad nagu soo bareeda oo aad nagu soo taaga we are rare tabawal we are crazy people aad lagu soo taaga de war sunqaana dad meel wadageen dad ma aha ma tahay ee bray bulshada dad isku baranaya mani wallahi mar labaad bar isbarayna oo billahi aan isbarayna hadaa deen weydiin madaxda madaxda iyo dadka madax dhaqameedka Soomaaliland ee beesha ku soo jeedna hadaa deen weydiin kuina wallahi wala galiya wallahi Ilyas wala la taba and inkastoo aad markii hore aanay ku tiri waa ku qabsoomay haddana tiri kuma qabsoomay ina asbar si la mooday bay waa inay kaas ka qabsoomay markii wana caasa walaal yar ma qabsoomay ma qabsoomay boqol iyo koton jeer baan qabsoonna boqol iyo koton jeer baan aan qabsoonray waan qabsoon tolkay waan qabsoon garaad meel la qabanay
waxaan cid qabata may lahayn dad maga ka dhalan dambe garaaca waaye hadday garaac yihiin waa garaacna dhaha waa garaac oo cid male oo dad male oo lama qaban karo annamayo iska daaye an la yidhaaho walaalo idigeysa tabaa sax Ilyas walaalo waxa weyn horta afkaaga adaale annakaygaan leeyahay waruun tegiya Ilyas walaalo qofka caytamaya ama qofka aad maanta aragtay ama aad shalay aragtay haligii ama caytamay waxa weeyaan markaad adiguna hadda saan u hadasho waxba ma dhaantid isku meel uba tegaysaan ma garad sax soomaad garanin ha waxaan qabaa qofka caytama in la riir matalin waxaan qabaa qofka caytama haddii cid ugu jawaab weydo halkaas maanaaga waa sareede madaxa sug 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 imiga sareedo waxa weeye ninka caytamaya dadka caayi waanaad yartii waxaan ku leeday madaxda somaliland maxaa kaa galay oo marka aynu madaxda somaliland caayo dalka maadli kala soomaa ana wasaci roo hooyadii cirina waa midgaan midgaanalay ka warrada wey ka war yala joog daanise cira waa midgaan ana wasay isagayo hooyadiiba wada ey dhalinyaro ey ka warrada wey ka war waa madaxda somaliland maxaa kaa galay ciro cira de galaads maahe ey waa madaxda somaliland ciro waa madaxda somaliland weeye ciro maaha nin qabiil maaha walaa ay kala waa fadare waa fadare fadare dhalay wey asocoto ciyaarto asocoto haye madaxda somaliland maxaa kaa galay maxaa kaa galay ciro de madaxda deedda somaliland ku socda ku socda madaxda la hayaa madax la hayaa madax la hayaa leed madax la hayaa madax la hayaa leed sodon la dilaa de sodon la dilay leed xishood iyo karaama karaama leed dadku maray ka xishoodaan ka xisho dadku maray kumaagaan maag dadku maray ku caayaan caay ayey ku soo ku soo inaa walaalay ku soo ku soo Ilyas horta meel ku soo maan meel kale ugu socda adeerada ay wadaa lagu waraayay adiga adigu ma caraaraad hadu dhigmaad lahayn adoo dad bila dhigtay juusti anuu bila dhigmay anuu nabar jeclaabanahay dalkayga waan jecelay adeeraday waan ku faanaa suuna yar oo dekaad dijaas adeeraday andiga waraayay adeer yaabeen yaan ku baqay nambarka anagu yaan xin yalahayn yaa ku sideed anisay walaal haadaa yaa halka adigu aad wax ka eegaysaa halka anigu wax ka eegaya aad bay kala fogtay kowday kolley waxa weyn ikhtiyaarka adiga la walaalo sax adiga mas-uul iska aad adigu mas-uul ka yimid laakiin waxaan jeclaa anigu inaan wax kuu sheego laakiin u maleyn maayo waxaan kuu sheegaynaa inay ku marayaan oo aad liqi karaysid waan marayaan way marayaan waan qaatay waan liqayaan waan u qaaday bal waxaan igu waayay dadka ayaa ka qabanaya de waxaan waayay ay walaalo anaga waxaan kuu sheegay haddii aad xigan ma laa tan caayay samxay de wardan anaga de warday hooyada dhanacaska was fadray fadrad was tagnaaya iska bulogayba ku soco okay bal anaga waan aamusaynaa anaga waan aamusayna waxaan kala markaa de ayaa aamusinaya waxaan ayaa qabanaya weey ilaanama deynaya maanu iska aamusnaa waay waan iska cararnaa waay war ka yacnaa de markaa soo ma may may yaa citaan walaal ma jiray ilaan maxaa la hadlay cid kala yaacaysa walaal ma jirtay cidna cid kama adka cidna shaqsi meel kasoo caytamaya walaalo oo intuu baraha bulshada soo galay reer caayay isaguna ba iscaayaya haddaan laga daba qaadanna dib uma soo hadlaya waayo sababtoo ah qofka marka la buunbuuniyo ee laga hadlo ee la wadwado ee qofka lala soo galo ee laga neefiyo ee naqiska laga sidaayo ayuu sii wadaa waxan dhalinyarada reer xaqe maanta baraha bulshada ku jirta caytanta ee reeraha kala gurtana sababta ay u sii socdaan ay arrintaa u sii wadooda waxa weeye qaar xanuunsanaya ayaa maxaa dhahay buunbuuninaya oo wado oo sheergaranaya oo sidaa u kala wada soomaad garanay sax marka dadkan caytamayaad ka sheekeynaysid horta waa shaqsi shaqsigaasuna waxa weeye haddii aan la dhegaysan oo xanuuno kale uuna arkin iyo dad sii buunbuuniya iyo dad kasii daba socday waxa faraha waxaan laga qaadi lahaa marka walaalo aad iyo aad baad umahadsantahay waqtigaaga kolley maxaa la dhahaa dad wax iga maqashayna mahadsanid haddii aad wax iga maqlayna maxaa la dhahay kolley ninka weyn baato kolley anigu maaratay ku kaa dhaadhicin kara maayo waxaadan rabay inay kaa dhaadhacaan marka anigu waxaan ku leeyahay walaalo dadka inaynu isu soo dhaweyno aynu ka shaqayno walaalo dadka inaynu kala fogeyno inaan ka shaqaynin meel looma kala socdo lama huraan waa cawska jiilaal maanta haddii laysku yara kacsan yahay ama maanta cidu ay yara mucaarad tahay dadkan meel looma kala socdo dadkan waa dad reer somaliland waa reer sheekh isxaaq meel aynu u kala soconaa ma jirto in aynu wax wanaagsan iyo horumar aynu ka wada shaqaysanaa ayay danta inuugu jirtaa iyagana dan uma aha inaynu dagaalano innagana dan inooma aha dagaalku sax waa kaas okay waanu qaadanaynaa haddii ay nabad iyagoona qaadanayaan nabadda dee joojinayaan
انا بدي قادنايا ما ييغان ييغانا waxa weeyaan maarta weyn la hadlayna iyaga laftigooda dad badan oo maxal dhahay in ii sheeg garxeejis okay mudan okay mudan mudan qadanayna mudada noo qabanaysa waa goorma anigu sawir ilmis adoo hada arin ka dhigays bay waxan sameynaya in runtii dhalinyaro kale aan aqaano oo reerka ka soo jeeda ayaan oranayaa arrimahaas waynaad gashaan hadii wax laga qaban kari waayo oo dawaash iyaguba maaratay sida hadda adigu amaad igu qabsoomi kartaa amaad igu qabsoomi kareen bay maxal dhahay kuwaasuna la mid yihiin ma garanaysaa anu adiga ku qabsoomay laakiin hadii iyagu ku qabsoomi waayaan dega war bay dhalinyartaan garanayaa nabad anagu sidnaa waa noocma horta nabad anagu sidnaa waa noocma nabadda habar jecel horta doorto meel dhalatay iyadu nabadda habar jecel haddii may leedahay horta iyadu may nabad walaalo nabadda naas la nuugale nabaddu qof kasta nabad way u fiican tahay qof maaratay nabadda si gaara maarata daba dad ba daba nabadda ba daba warka daba bilaayo warka nabadda bilaayo warka ma dadka magee may may walaalo may may walaalo waxa weeyaan horta waxaad Ilyas waxaad kala fahantaa qof iska caddi fadaysan oo meel iska taagan oo maxal dhahay dhiga wax lagu soo shubay ama hadduu doono maxal dhahay meel kaleba wax looga soo sheegay walaalo ma metelo dad dhan way jiraan dad baraha bulshada okay waayahay walaashay waan kaa qaateenisa waan ku tiraamayaa sharaf iyo karaamaan ku waayay karaalin waan tirada cadhooday waa kuwa qabsoomaynaa waanana ku sugaynaa kolley anagana waan joojinaynaa laakiin imika ciidankayga waan urursanaya anigu ciidankayga ciidankayga qoryaan u dhiibayaa meel bay joogayaan ciidankayga anigu ciidankayga waan urursanaya dagaal ba anigu diyaar garoobay gowdhe iyaguna dee iyaguna ciidankooda waa kuwaalan ciidankooda dow ursaday barta hadda nagu siraadaya laakiin anagu ma siraadayno anagu waan joogaynaa ilaa inta heshiis xaba joojimaanu galayna hadda bal waxbaan ku yara tusayaa bal sawiradaada saa u eeg dadba waxay ku leeyihiin jeegaanti iyo maxaa dhahay iyo garxajis bays haysta waxyaabahaas aan u diiday anigu maaratay arrimaheena inaga inoo qaaska inaynu soo bandhigno way ku farxayaan dadbay tahay maanta waxaan ku leeyahay farxad ay u tahay dadba waxaan ku leeyahay maanta u hilib qalanaya markay arkaan libaaxyadii reer shaxiis xaqoys haysta marka anigu waxyaabaha aan dhibsanayo ama aan diidayo adigu waxaad rabtaa inaad habar jeclaa aad maaratay aad macnihii aad difaacdid iyaguna waxay rabaa inay garxajis difaacaan ama habar yoonis weligaa maadna ku aragtay habar jeclaad deel u difaacay maya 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 laakiin maxaa naga keenay waaye ayda eegu dhasheen cadowgooda aan arki karayn ee tolkoodu lacaay inaan bartaa ku dhigno soomaalia dee iska celino siilkooyo suud yaa iska celina dadasta soma ay walaalo meeg kuwan kugu farxaya ee ku dhegeysanaya ee ku sheegay anagu farxaan iyagaba way ku farxaan danagana anagu farxaan anagu farxaan marka waxaad doonaysa marka ma cadowgii inaad rabtaa inay nagu farxa marka ma horta adiga waan kuu qabsoonay waana joojin doonaa insha allah waana ku salaamayna mahadsanid walaal thank you anis Hello, ismacuuni ciyaalka dee reer Caawa. Ciyaalka reer Caawa meel kasta aad joogtiin. Ardagina lay furo. Ciyaalka dee reer Caawa meeyay. Manaalay waa ayda iska daa, manaalay inaan socayno ma qurux badna inaad yartay baa tahay ayda iga daadin dinna maali. Adiga la doonka buluugayaa. xagad xanaaqa samaata demana tolkaa galayde tolkaa maran galayda xanaaqi ila hariyaayo anaga wada tolkaa yada aydaane hariyaayeen waka habar jeel caay habar jeel mooyada bay qabtaa carurta yar habar jeel caay habar jeel mooyada bay wastaa may qabtaa hooyada habar jeel anaga ka dhalanay adeer burcaan wada degnaa meel gasaan wada joognaa dadkan oo nacnacday faanka waan u tagaaniyo dadka argeysa tagayo dadkaas oo tagaa dadka argeysa tagayo ayaad weyntay waxaas oo tagaa barawanagu dad isnaqaanaanu dad magaalada kuwa dhashaanu dad meelo wadigaanu dhalinyartii habar jeclaa meeday dhalinyartii habar jeclaa waxaan u sheegayaa gebiginaba qoriga qaata inanka yara adeer aragtin adeerkin caaya isagana adeerkii caaya intaana ku dhufta laaya wallaahi wabilaahi tolahi laaya inanka yar ee reer Caawa inanka yar adee reer Caawa habar jeclada ee laku hora caayo dadkiisa iyo madaxdiisa dee lagu horaaya wallaahi billaahi tolahi wuu ceebiya habar jeclaa waa daadii maqlaysiin weeye dhalinyarta dabar jecloy war qoriga qaata oo ka dagaalama dadkan dagaal bay rabaan
وحنيين موتية سعلي ما جاي أبرت عرضنا على أبين فيها ما جاي أبرت عرض سعلي ما جاي أبرت عرض دوبا باي على سعلي وأنا رضى قرمه أرقى هو عري الله يستدفع تلقين قرب استعجل نميو تلقين داق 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 قرب استعجل تلقين على قرب استعجل يساقسي في عام بمنارة يسكي غانا منارة يساقسي في عام بيسكي غانا نيكا 1994 في سومال عباد بلد نكبر سومال آكا 47 وانا نقوها مصنع ياري يا بي هاتي صديق سومال لان دي دي صديق سومال لان دي دي سومال لان ما تيرتو ما تيرتو صوت قريق لان نكبر صوت رساس لان نكبر صوت رساس لان نرادة عائل لان نقول قصب بلد نكبر دي سومال لان قصب انا غوطوس مارو قادم أنا وحنا إذا عادي جدي هم سمين لامبا وانو قادم أنا آكل فور دي سيفن بالا كوبرا مرلا بعض بضرب تآكل فور دي سيفن إلا نكوبرا ده سمين له وأنا سود ويني مدرن مسبيعي عبدي مرلا بعض دوت كانوا صدق كيس أنا وعدنا ما دلنا إيه وعي ربنا عندنا مرلا بعض إلا قلوا صدق كيس أنا مر باي ربنا عندنا كانوا دين لقلا نيو وديب لوجو حاجة شيء تاريخ هذا ده قارئ وده تقول فلان ديب ده لوجو حاجة شيء والله إسأقوا سيقانة isaaqsi fi aan bisku yaqaana dadka iyago qoriya barta saaray halka qoriya saaray ma laha oo saale saale buraas oo galay argeysada de soo galay dowla garanay iyago de saw aradan welcome back your home laguri welcome back your home ku soo dhawo gurigaagi walaal imi kala dowla halka baan tiiba dhici doonta tiin baa dhici doonta ma waan demidan tii aan baa dhici doonta tiiba dhici doonta tiin baa dhici doonta waa idilay ay daniyarta reer chamawal meel kasto aad joogtin meel kasto aad joogtin shib jiraay been galeena degdeg been dawshireyna warnimayo dadkan tolkeena ariyaa been in deena maagaya in caay iyo hortumayna waaye madaxweynu waaye waa barow magici musabihi abdi habarci aad ma hagaray warabarci aad ma hagaray warabarci aad ma lagu waaye warabarci aad dad dad galay deesay degdeg miskaan demsaakiinta yer ya weyn talkood bay caaye taaradad cid waxa naga qaadin anaga kana kale way adal anaga ay wax naga qaadaysin kale bar musabihi abdi marna ka cabanayay leeyin musabihi abdi baa la dilo oo na gumaaday marna isaga way dad doonanaya saadiga hadda muuse uun leey saadiga muuse de ka cabanay saadiga meelaha doorashada de andaga manaalay manaalay ina arwa la siiqana dalkana madaxweyna hadda ka taliya muuse biixi abdi ba ka taliya qofkii diida inta jeelka dal lagu xidho god lagu riday halkana xabad wala ka dhufanaya walaal no bariyo bariya ma jirto bariya ma jirto laydama bariyo madaxweyna muuse biixi abdi waxa leeyahay muuse jeelka no balaari jeelka muuse no balaari jeelka balaari waxaan sheegayaa maanta kadib dhalinyarta habar jeelo meeshay joogan jeegan beeti anoo laato jeegan waan soo qora dad jeegan gabiguna soo qora intan garaaska biya cabayo soo qora jeegan jeegan beeti beautiful people dad sharaf leh beeti jeegan bi lahayn ka dhiga war jeegan tudda ka dibaa haysta oo jeegan tudda gisaanta keenta dad dalka oo nana ay keenta oo busud ka keenta oo tv dad ka warayso dhan jeegan baare waxa tv Soomaaliland ku yaalo dhan habar jeer aya bar awl baare Soomaaliyeey ganacsadayaasha u dhan waxa daara ku yaala Hargeysa daalaha cad waxa soo dhisan habar jeer aya bar awl baare nimayo runtaas ku sheegno dadka Ilaahay waasiyay ee Hargeysa dhistay ee cadaystay haye war jeegan ya gram bal kala baahay wallof jeegan sawada qora wallof jeegan Ilaahay baa jeegan den ka dhigay ku faana jeegan taariikh jeegan haddii ku faana abwaanada ugu waaweyn umada Soomaaliyeed waa jeegan weey Xasan Garay Gaariye Hadraawi oo waa waa qora waa waa idin sheega kuwa isa idin keena kuwa lacagta idin keena kuwa busud keena kuwa argeysa deebus keena
maayirado dhan diya waa jeegan maayir gargaysa waa jeegan kabur waa jeegan kabur bara waa jeegan maayir tar marka yar yar ko saasa laan dheerada loo noqdo de loo soo baha fifa jeegan ilaahay jeegan hadda barakee war dadka waa haysan waa la cunno dhalinyarta mar jecel waxaan sheegayaa dadku ilaahay waa siiyaa bara wala waa la cunno raa dabagala waa la cunno ku darsada deel cagtiina u soo guura guriya la gala iska guursada ar meel wada jooga dadku ilaahay waa siiyo dad isku dhawaada dabki ba hayaa dab lagu darsada fifa jeegan fifa ilaahay ba jeegan ka dhiga adaa fifa jeegan degana qisin deeliga inta la degar aad soo anagu jeegan baan samada oran de jeegan baad ana moornay garaaj suu gud moornay garaaj wadada xun moornay garaaj suu ay ka moornayo iyaga idinka inta la anagu jeegan baan ayu naad digid jeegan boy afka jeegan tan qwaalaya afka jeegan tan maandiga dib dog qwaalay fifa jeegan fifa musabihi abdi wa taageersan musabihi abdi oran wallo loof ka daadiya loof loof daadiya loof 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 ma way naga maqan baa jira loof ma way naga maqan baa jira ninki dagaalamayo dagaalan anagu dagaal ma rabno dagaal ma rabno ninki musabixiyo dowladiisad aan dow tagayo doorud algu soo siraado algu soo gubo one loof jeegan biibo jeegan oo dad nadiifa way jeegan ya ilaahu jeegan nooda ilaahu jeegan tabarake ilaahu jeegan tabarake ilaahu jeegan tabarake way yarragaan soo qabanaya may maana ku duriyad ma nin anaa waxa ma naqaan waxa ma naqaan anagu jeegan baan nahay waxaan ku midowney walaaladay habara wal waxaan ku midowney lacagti yaradeenu haysinay iyo kan lacagti haysteen baan isku darsanay waxaan dadka ugu keenay nigisaan sharabaado nanna buskud waxa kumbaliya dadka keenay dadka oran de jeegan baale jeegan tawar anuu urta de jeegan jeegan tawar oo dhalinyarta jeegada guursato salaam alaykum war sultan waan ku salaamay marka hore sultanaad iyad ba ku salaamay war war waa khayraniya waxaan ku dhawaa waxaan ku dhiniyo haade haa afka waday dhaysan waayini deeyayna dare laakiin waxa waa ayaan daraa magaranaysa inagii ila dareero duriyad iyo markato ina qaadayna arisa sarsaarna iyo maani ceeb ahayna meeri ay baan dadku caaye ka war hari ay baan dadku caaye waraadku ma jeegan tahay gudaha ma jeegan ahayn maru waraaro pare me anu yar afka calooshi taagnid baan jeegan ma tid no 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 jeegan war taayir jeegan ta kugu dhacday kalaf iyo war baa jeegan ta war raac war ka ka qada kan qadaad weynta wuxuu iman way warkaasi wuxuu mu berlin ilaahay ha u baqti marka libaaxayni way ilaahay ha u baqti war saaxay wax saaxay libaax okay okay ninka ay soo diga qasidiya way war niyo noolaadan iyo one love jagan people one love jagan people share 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 kaasa muuse abe muuse bihi abdi madaxweynaha dalka ala taageero kaasa jagan kaasa jagan tan walaato waa jagan bii kanoo taliya jagaantu dowr raga Soomaaliland soo dhishay laga xisho ee jagaantu mid baan ku sheegayaa wariye jagaantu maxamedow alaarka dalka iyaga ka keenay aadarkay keenay digitaalkay keenay sharafadaay keenay kombaniyada dalka odhan yara ma jagaan lahayn maya way leeyin demayna ruwa rag ma jagaantu demal ku haystan jagaantu ilaahay baad wasiiyay ilaahay oo baaxada kala hada raga ku dhinka ilaahay baad xayraamin deed ka dhigaydana salaabada inaan calankan iyo muxuu jeeyay muxuu haa baal kan la gubgubay sidii kan bibo wallo sidii kan maska laha ka daayada ilmiye xaraaq waxa taa saaxala ila xalay waa diyasmey ha warkiini u dhikada maska laha ee baalka gubinay oo kaas nacdal ba ku dhacday inaad aray war nacdal nacdal ba dadka qaaday somali ku waxa ay dadka ay soo duriyay dadka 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 markii dhamaayso duriyadu gubey aw calaama calaama laga muujinaya ka waxa naga qeylisinaya oo waxa waxa naga qeylisinaya waa nooca ninka baasaboorkii dalka gubay badana waxba isku la yaari ay baan ku waayay jeegan baa anuu lama yaabo magaran saqadad min jinaga markay na buufiyaan waay waa caadi waa marna way buufina iyagayna buufina kiinaar masaskay nagu dhexnool balan uu ka yaabay hadaba kuwa ugu kuwaas ugu horta ugu nacsaysan ba
waxaan islahaa ninku waa nin waddanka ku soo jabay oo dee ciyaalka waxaan soo maalayay sanad bayna saarayeen sanad bayna caayayaan way isma dhaantay dhashood gabi gado talkood bay caayayaan ilaahay da talkood buuts dhanaysiin manin bilaadig manin ara ara manin la dewar iska cilayna hadaa anaga hada waan been been maaha laakiin inaan wax ayaan daraan waan dalaga toogo hooyadii hooyadii anta fogaa muddo ka wasay waxa ayaan ugu soo aray kaayna yar muxuu hayday garxajis war garxajis sawil ma dayar ayaan haddii dee doorashadii liidiga guuleystay oo deyna codkiini la wala kala badiyo kursiga kale lagu ma wada fadhiisto moogto hal nin unba soo baxaa deynaar markii leedii ka guulaysay gobnimada qaatanaar wadankiina dhinkiina ka qabsada oo ka dhista wallahi talabaadanu laftirkay go hata waxan watay muuse waa ila arday muuse waa nin wadanka soo jabay ninka dhabta waxba caayir ma naciiro laakiin si aan arday ciiro wallahi inaan waato nin Soomaaliland markan wacdi gudub aduu jeegaantii garanta keeba taageertantay allah allah wardaanu ci maxaad nin jeegaanana aduu ma yeesatay horta no waka dar goo jeegan arab goo jeegantii wardaa Soomaaliland Soomaaliland oo dhan dee qabiilkii koo dhan dee saa koo dhaneed waa Soomaaliland arabay hortiray abara awlo wixii oo dhan ee Soomaaliland bay taageersiin garxajii suba feeban diiday ee Soomaaliland dasoonayso okay garxajii sawil maadeer waxaan sameyn doonaa waxaan sameyn doonaa dhalinyarta reer Soomaaliland qofka jeeganta oo qof garana ugu jiro Facebook na weynu dhahaan friend unfriend aan ka Facebook ku kala baa Facebook unfriend aan walaa unfriend kaba blow to dash been ma talabaadina wallahi jirmiga war tanan ogeynaa ardayr calanka ayuu baalka gubaan waxaan u arkaa horta moogti yar nacsimaynaa marka dhan laga eego waayo ninka ragga magra wallahi waxa aniga ciida galaa dadka soo qaray aba muuse aba muuse aba muuse war war dadka laga naceeb u dadee in mesh war waa farxad buu weerinay waa garaar waa naasir xuso wallahi waa rabina garxad soo dhan ma garxad soo dhan ma waaniyo waxaan niyo passport ka hel lugayna armahay waa in aan arag waxa weeyaan taas waa yara liidashaan tan liidashaan waa arkaa moogti xaqiraad moogti waa in aan ardaynagu maanta ma hayn rag passport ku maareysta ma hodaynagu waa askarka dawladda alxamdulillaah ilaahay ba dawlad dhowr iyo 20 sano jirtay gacmiheena soo gliyam garansa nabadna waan ku soo dhalno deenaga maanta calanka waa calanka gubayaa oo basaasiin laakiin waa basaasiin marka ayna calan passport ka hayno gubo mahay wallahi waxa way yarad nacsimeed waayo passport lagu passport lagu gubatay ay jawaabtiis noqon san garaansan garaahad swaar igram ninkale ilaa akram usmaan akram usmaan wani weey ciida gala wuxuu anaga ciida galaan u nahay kulamo socono anaga beesha ebar yuristi kulamo socono dalkayna naxabta ka dhigo ma socono anagu aaladay wal jecel lahay dalkayga wal jecel lahay weligeed badal adici jiray war markay tahay dhaceen oo dawa waashay anagu soo ka anaga soo soo ka dalkay ta kulmiya dhacay adarkay siinay waan maye maye niyow dadka kala nu bananiya booska inaan yar waan ku salaamayaa jeegaantuna waan la falay aadi aabaan da sudan da ku salaamayaa ilaan jeegaan aad ilaa guurinaya ofta weyn baad ilaa guurinaya soo jeer waan maye maye sonanu horo kugu sheegay kuuri halkii bariga iyo ninkii xildhibaanka haa waaba jeeganaba
والله ده حال كي بابا شيغانا با ميد وارنت ها سلام شيغان تا بي الله سو دو قرا ابو موسى ابو موسى سو قبط سو قرا واق سامي صدا اوكي اوكي نا تشاو سو قرا ابو موسى سو قرا الله شير كريا شير كريا مرلباد يي مرسداد با اي دغلا يسغو شيغان اي دغلا شيغان تو دغو جرا يسغو شيغاي شيغان تا بركاي ilaa wada weena waahida jeeganta barake arsugaan duceeyada jeegante ilaa u jeeganta barake ilaa u jeeganta dembigooda dembiga waalidkood badhaaf ilaa u jeeganta barake ilaa wada weena waahida jeeganta dadkan waxay u keenan tay dhay u keenan oo waxay u keenan dasrabaadada ay dadka Soomaaliland degow dhan u keenan oo nadaafada ay daga shaqeeyaan oo adrada ay keenan oo saamunta ay keenan oo shampoo ay keenan oo unsiyada ay keenan jeeganta dad weey ilbaha weey waagana asalayaal de jeeganta telefoonay leeyin simikaadhay leeyin jeeganta xawaaladay leeyin war jeeganta balaayo jeeganta ma hadal la kala maan karo jeeganta cid wax kama sugto jeeganta cid wax kama sugto jeeganta waxa leeyahay company bay leeyahay telefoon caadi ay leeyahay oo telefoon toos u dhaco ingiriisiga kala iyo mareegan kala leeyahay idma daa fariisato ilaahay bal aksi war telefoon gabal de gra all of the world oo ku galay allo ogaado shirkadda war shirkadda allo ogaado ciyaalka jeeganto allo ogaado shirkadda telesoma allo ogaado somtel allo ogaado somtel ku xidnaada daabshiil ku xidnaada war alla soo qaato ninkaas simikaar hore lahayn oo soo qaata simikaar red now somtela oo jeeganta sawlo wareega la wareega de jeeganta oo jeeganta bangiyeelaa ee kanu cidna aaymeen anagu garaaj aaymeen laakiin jeeganta idan amaanen jeeganta inaan amaano iyakaana u qasbay hariyaabeen jeegan dawaanu jeeganba ilaahay baan tan ka dhigay aye bangiyada ugu waaweyn Soomaaliland jeegan baare aye briiska yaa keena dawamar ba keena dawna habara wala waa nin jeegan ay weeyo jibraab sigaarka yaa keena sigaarka yaa uu siid ba keenay yaa yu internet kala inaa uu siid ba keenay wana wana wara wara hodo haye dadka jeeganta la baray jeeganta dadka la baray ma TV la Soomaaliland oo dhan yaala de jeegan ba hoon cable TV yaala de ciisa musa la waa jeegan wana yu jeegan people ba jeegan yar rod deemiga nooti mid ciisa musa salaam aleekum walaala yaalo walaal kursi mid ka banaayo soo fadhiisan soo fadhiisaa ay soo soo idu dad isbixiya tiin bi wadakad baad leedihiin tv aad leedihiin meelaha ku qudbadeysiin baad leedihiin idu gudiga aswadaba isa musoo isa musoo yaa diidi karaa isa musoo kaluunki baa haystaan dagadi barbaray leeyihiin tv gi ho cable tv bi leeyihiin dadkay waraysanayaan xayraamin ma hada hor soo dhawaada hey wallaaf jeegan ilaahay ma jeegana kadi hordi jeegadano war jeeganta ila diida ma laag bal idin qoray ciyaalka jeeganto ina ka yara jeeganta ee guursada inaan jeegana de guursada ibraahim deera wuxuu balan qaaday daabshi waxa lagu balan qaaday in la siin doono shaqo daaimana guri iyo adoole idin kireeyay taa intu dhimanayba de mushaarkii sadda wala qaba daabshi baa dhawda ka shaqeynaya ama arnaga furo guriga waariye adu yaay granda daga furuna adu garaasiye daga furuna adu jagaayna soo daye asaayin ba warka daa adaysta warka daa la adaysto a gooyaro qof gal baa graaya daga furu adu jagaayna soo daye adu graayna daga xad ordo ord miraa ilaahay qabo wall of jagaan bibo ilaahay jagaan daa dayo yaa u jagaan daa de barake furfur ilaahay u jagaan daa barake jeeganta weeye maxaad leedahay wariya maxamed qasaali ay dhalay baa ta wariya maxamed qasaali yaa ku dhablaahay ablaha duriyada ilmaadeerkeen ilmaadeerkanahay cid caayi kartaa ma jirto anigu cidan caayaya ma jirto idan maagaya ma jirto jeeganta laakiin aanu ku talaadayn jeegan baatiin baan idin cadeynay inaan jeegan laakiin aanu ku dhimaayno idiman maagayno
إذا ما عاينوا لكن واحد يشجعنا بس سمعي لون شجعان بيتنا ده شجعان بان أنا وشجعان بان هاي السلام عليكم يا دكتور السلام يا أهلا بكم سلام يا نيو شجعان تعيسام موسى سودو أرهاي شاهد هذه يا طارق هذه يا طارق سامي يا ولد ناتشغال هذا عيسى موسى الله والله صاحب تيوت وحنا صدق هو بس اسمع يا ولا دستي وين بس اسمع ذا يو وقت اللي قلت وين يمكن على تبين قبية إنه سوري قديم تي يبقى فرستي يبقى كعرستي تواويسي سجل لفت سوا بس واحد أوكي سلطان أوكي سلطان ماد أوكي سلطان ما دام أن عيسى موسى تيم ميسن تاي شيغان تا عيسى موسى وا شيغان عيسى مالا ما لو قد حي شيغان مالا يسو يقدر سوق وانا يا حبيبي سوق هي وا لو ميد لو بلو كلا حي واحد شيغان يمكن يلعب جيران وا سو مالا لان او شيغان تا ددكنا كو مغعابانا يا بساسينتا سومالا كو دخجيرتا اي حق دمكر يحيو فرماجو يا خيرلاوي يا جواويسا نعب سومالا wax jeegan iyo garan la ilaalin kama jiraan sababtoo ah jeegan iyo garan way soo dhamaan waa Soomaaliland inteeda kale iyo basaasinta marka nimanka basaasinta in la iska qabto weeyaa sababtoo ah iyo nimanka basaasinta waxa imika sameenaya bay ma dhawayd ma lahayd la wada bloggo imika kamid aan waxba isku sameyn ayda wada sheekaysan ba وريما حقوده فردغنيو تشوادو ريما قسالو ما بلا عايس اي يي غدا بلا ما حو عايس بدرات بلا عاين وريا اي يي غدا عاين بلا مغنوذ يوم مغنوذ غدا ما دو ما دو دبر سلا بلا عايس رغبا كفتميه الماديره رجل ماديره اي ودارليا بلا لما عاي كرو دلا ما كرو اي يي غدا كوسو ان ديو هرت وحا بلا عايان وي يغو horta waxa waxa inaga xaraana ba horta wala tartama jeegantan waxa xaraana ma ayagu ba garaab beeshay hayeen dawladdu riyaale xilal ku badan beeyeen anagu habartay salaay talaaso ku ina kulaha daay riyaale dabli baa hagu ku fadhiya hadaba maanta muuse bii ku fadhiya garaaji saw ama diira ama yeela dabta barjeecay walaay ku fadhiya dabta barjeecay saa muuse ku ciyaaraya bood بودبودال بيسو خلي دوك هذا هذا موسى تعيا موسى تعيا حبط با والله بالله موسى تعيا بارتونا مو باهنا موسى تعيا بارتونا مو باهنا موسى الى هو باهي سمالنا مو باكر بودبود يا والله مو باهي ما جرتو غران مو باهنا بساسين مو باهنا جواويس مو باهنا يما كان لبي ما عبنوي سلا لخدي كيما لسو تاغنت بي ما عبنوي داك بيب سميست marka jeegantu ilaahay buu baahantay aan iyo biyo tiina suuci toona u baahan ilaanta ma tan ugu balo baahay yagaa caayil la qoriyo oo la raadada reesha siya ee tumi tagala ninka dad shaxaad isoo si akhlaaq loo edeb loo shaxaada ninka dad shaxaadayso dal isma soo qawiyo lama ninka dib wixii suxuug ku qaadan meeside si akhlaaq loo shaxaada tii waxa la yiraahdo weega jeeftaay baaday iyo heli kareysa sax imha iyo heli kareysa dimhaada oo taagaga baabi de manta laakiin hadda tiraahdo dalka waxa maana ka cuninay anaga soo jahaadnay anaga soo halganay ta Soomaaliya dhibba wada jahaatay isaa qodobba soo wada halkamay isaa qodobba la wada laayay isaa qodobba wada qoxuntay wakiiligaaba qoxuntay maya isaa qodobba la wada laayay isaa qodobba la wada laayay cid gaar ah lama laayay adigana xitaa imkadan adigu fataalka basaaska waa waa lagu laynaya jeegan iyo giraan iyo tayr toona ma kala jacla dadkan adey faqash waa faqash qadaadween waa qadaadween ciday deynaysa ma jirto imi kada buu ka hadlay farmaajo kugu soo caawinaya waxa ku loo soo caawiyo ku soo taageeray ha haddii toolana furin baad xigta kogu horeeyay xabta ku dhacaysa rasaas ku dhacaysa waa adiga kogu horeeyay la siloo iyo la siraad iyo sabeerka la haadinayo
ninka ninka umada Soomaaliyeed ugu dheer waa jeegan moogt nik wariyahas wariyaha Afrika ama I got it ninka ninka umada Soomaaliyeed ugu dheer waa nin jeegan waxa weeye waa Ciise Musa waa nabara wala oo waa ina bisad dawliga Soomaaliba ugu dheer waa jeegan een ninka ninka Soomaaliba ugu dheereya waa jeegan eeg jeeganta leedina asiyada qadad weynay jeeganta maanta aan baraynaa jeeganta waa royal people waa royal people jeeganta ninka ugu dheereya adduunka Ilaahay abuurey waa jeegan weey waa nabara wala oo waxa weeye waa moofaar waa jeegan bangiga kaliya ee Soomaaliland ay dadku lacag haday ka qaataan ee lagu aamina waa daabshiin oo bangi waa bangi jeegan weey wallo jeeganta waa loo heesaa jeeganta waa loo heesaa waa loo arra meelahan baa jeegan haddii loo arra waa loo heesaa wariyaha adduunka ugu wanaagsan 2003 qaati waa Rogo Omar waa Rogo Omar maayirka kaliya labada maayir kaliya ee Soomaali Soomaali oo dhan soo maray ee shi filimka ninka maayirka ka iyo maayirka kale ee dhanka ah dadka taa waa jeegan new jeegan Ilaahay baa barakeeyay asaa wajallaadka ka soo cay jeegan Ilaahay baa barakeeyay ayaa cid kale dama noqon karto mar dama noqon karto waa wana wali yar oo baa Ingiriiska maayirka noqon kara waa jeegan bibo jeegan Ilaahayna artiin jeegan Ingiriiska sharciyada dadka kale ayaa ka u qaada oo siya waa maayiro waa maayiro waa janano waa saraakiil waa nooc walba iyaga sida ugu ruxo meel ugu taagan waligaa maayno faa'iid waligaa maayno faa'iid ma tahay dadkeenu barayna su'aal baan weydiin hal su'aal baan u jilibdhigayaa ayaga jawaabaan waa giraanay Soomaali waa la ku boobay ingiriiska ma jiraan baa leh ingiriiska ma yaa ingiriiska ma ingiriiska waa kooban ingiriiska ma jiraan baa leh marka waa la kaga suftay ingiriiska la kaga suftay Soomaa war ingiriiska afar nin baa magac kale ingiriiska afar nin baa magac kale afartan nin waa jeegan weey shan nin baa magac kale shan tan nin waa jeegan weey walaah waa jeegan bibo xaqiiqo waxa la oran dad jeegantu liba ay la qadiyeen shan tan nin haa wal jeegan waa laba nin oo afar jiclaa jeegan nin oo afar wala waa xaqiiq weeyaan dad jeegantu kuma soo saabaxdo dawarsi ku soo riiday dameer kan dawo tooyeyo kuwa waa walaalana waa masaakiin ilaahay duu ku siiyo caawi dabeer kale caawi jeegantu waxay qaadaa jeegantu waxay qaadaa waxaan maalaa jeegantu aqligay maasha jeegantu ma calaacasho ma walaacdo aqligeeda maasha ma oo xiraayo balse jeegantu waa taalasay boqol sano ka hor kaam sanaaye waliba ku darso sinayo kelinka loogu dhawaaqay inuu helay isla gelinkii dambe waxa la yiri waa laga helay haddana muu qaylin muu mudaharayn taayir muu gudub social media muu soo fadhiisan qori muu qaadan tasi adab la akhlaaqda muu fadhiisto lagu yiri halkaas ka mar waa laga helay hadal lama socon jirtay Soomaalidu waxay ku maadaan mayd keeba u dambeeyay ninkaa la siisido war odagan habar jecla madaarkeenay saddexda caruur ee laga dilay saddex nin baa laga dilay ee oo ayaa kula waxa u daayay Soomaaliland xaqiiq waan daawaday waa ninkaasi waa ducan qaatay buu yiri Ilaahay baa ku qaatay buu saddex nin baa laga dilay daw dhashay adiga ninka waa saw hadli kara ma ninan jeegan tahay ma saw hadli kara abaa nin arurtiisa Soomaaliland daw sala qeyraya iyo kula waxay leeyeen mid ilaaho tan awl maxaa la wadaa xulow dambadow wada qadaad weyno tan caare oo tuuga oo ciidanka Soomaaliland ka dhabahay oo odar eebaysa oo ilmaadeeradii iyo adeerku caruurta oo qori dowladda qori de koso allo iyo madawo de qadaad weyn hey sidee tan cirka jeegantii samuu ka taliyay wanaagay dadku suri lahayn dhaqaalahoodu ku bixilaa dadku nolol fiican u helayeen ayuu ilmadiisa iyo maadiisa iyo maxadiisa ugu sabra sidee tan cirka xagga kale taayirkayna waxa sameeyay waa ugtay waa caar iyo ciid iyo dhooqaale meedano halkaan soo buxoorayo anagu xaafadaydu ma cabto waata maxaafadaha kale baa xaafadaha kale mala caano ana beeb caano ayaa talaalan soo talaasho beeb caano waa ku waydiin een niga sigaarka halkeysa keenay waayo taniga sigaarka halkeysa keenay waa ninka inaa sidii leeyahay Cabdulla Saad weeye waa Cabdulla Saad Soomaa wana wara wala wateega ninka taayirada iyo bariiska iyo buskudka keenay diyaar geysa waayo
مو عمر هاي وانا كو عمر نيكي عمر هيك نهيك نو ارك وين مورك جنا وانا كي حملته قاضيين و عمر وني شبرا بكره اوكي نيكا كينا دوله يدين كي لا يلا وحانت يا قلب قد غريات دي لو دسو يسوي لا ندمن عربي عين وما جاغان تاين سولدا وا جاغان نيكا كلاي سو بريس كلاي سو لفتي سو بريس حمال واي ما يسو جاغان تو حمال و حقت البريسا وغاديني شحاد نوي باسدان وا شحاد نوي بان وركا دمرك انو انو فكرنو waxay diiday waxay ka nibaayri nin dabka ay dib dabki buu dibay marku sigaar buu cabay moqti waa dabbi ku shidan iyo moos dabki marku dibay iska siicay ma suu ku raad dad nasi sigaarka battery bas ku raad dab noo dibatri ma suu anaga tagay noo dibon kala xishoonay marka wax noo dibay nagala xishoonay nimanka wadayaasha aan wax noo dibay saaxib yaa marka aniga nimanka inshaallah way ka weysaa ilmaadirada way ka weysaa en dada kala dad soo waxay waxaan leeyahay waa dabeecad kala ku arkay waxaan ku arkay waxaan waa siyaasad inagu dhalinyaraynay walaalabeenay waanu kaftamayna dadar waxba sameeyo oo asxaabtiin hoolsin ayaa haddamayda hadalba wuxuu ku qoray jeegan batoor shimru ku jeegan batay armiyi baan ku dhisay 99 ciise muusaani miyiga garan iyo tayr toona meema kaad ugu qasbay seenan tayr samaystiyo war jeegan ma jiro somay oran ka sab jeegan baa jeegan bayna walaal waaba baloba ma yaa taa baloba aniga ma xaqlifay caadani buu ku waraya 300 oo nin buu barbaro jawaan laad war jeegaanta halka xojiya oo aniga qabe waxa jira la hadal dadka iyo markaa waran la hadal daciisa muusa barbaro joogo dhan waa tira barbaro idin kaale dad idin xameelo doonta waa doonta dameeraha yaman ka doonta ciisa muusa ciisa muusa waa jeegaan waa jeegan jeeganta kamida waa jeegan iyo ciise muuse ninki xanaaq iyo ninki weeye sababtoo ah imika laba mid bay taagantay ama Soomaaliland noqo ama basaas noqo ilaahay baa basaasi baa noqon kara basaas iyo Soomaaliland taagan basaas diinta iyo Soomaaliland oo ka waan saami yaa soo qabay yaa baba ka araysan oo wali wadaa ku raba aad iyo aad baan kaga qaaday saaxib Sultan hayse wallo ilaahay baa mahadare ilaahay baa mahadare jeeganta nuurto jeeganta aan noort jeeganta ay ilaaw jeeganta de ay afkooda haysan way war afkina haystaan ugu lahay afkina haysan waydi ogaysiis mar labaad iyo mar saddexaad ba inanka dhalinyarta ay guursada gabar jeegaana waxaa loogu baaqaya inuu helayo lacag gaadhi 20,000 iyo guur 4 qola iyo gaadhi iyo shaqo cimridayna alla is guursa dhalinyarta guursato guurka la badiyo arqabada wariyeeyo kula siilaadina soo qabo FIFA chegan people FIFA chegan people FIFA chegan people one love chegan people chegan to anurto asoto chegan dad banowato hello assalamu alaikum alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh de soor fadi sadde war waxan ku soo fadi sanaya yir suu saaxibyan xarkiin la idin shidinde horta sooyar fadi soo waan soo fadhiisanayaa iyir sidaa korigu hayo marhaba waan soo yeeraa wallo jagan people dadka barakeysan sharafta leh karaamada leh erubeedka aan tolkood caayin madrood caayin aladay waan soo tigsanayaa miisha ayuu soo qabanayaa waan soo qabanayaa dad sareedo waan soo qabanayaa salaam aleekum warwa alaykum assalaam waraxma ka wadhe soo dhawow naadir soo dhawow maanta waa kala baxay badiyo biyaad loo kala baxay jeegan iyo grandfather loo kala baxay ilmaad iyo reer waxaanu qaaday weynay hadiyay habeen in la caayo sanad la caayo waanagu dadka kale masaakiinta u caayeyna waxba lagu sameeyo caayeyno
aron faageyno iyagoo dhaxdayada iyo gudahayagaan caayeen ariyaabeen ma dayma bladig baan idin san asiman oo tanu maxay qaldan warrta aniga idigayso hayna een horta inaad isfaanisaan aad tiraahdaan baasta macaroonaha aanu keenayo waxaan aanu keenayo dahab shiil la waki shalay soo bixi dhig shiil looran jiray ma garataa waxa la doonaa la yiraahdo inaga danagaysaa qul aad horta aniga idigayso horta aniga idigayso nimankii shantan nin ingiriiska jooga sheegaysa ingiriiska ba nimankii dalka keenay saanta kaga qoray baan u nimagaranaysaa kusoo ayubadkooda lahaa waddanka haydeen ku dhashaan ta kale waxaanu lahayn inaad waa ingiriis war anagu eeg dadka imika yimi dhawaanyiinka u hadhay digada markaad guraysay kuwii talinayay baan ahaa ma garata saaxib waa imika ay dhegayso markaad digada guraysay kuwii talinayaan horena u talinayay imika boqol sano ka hor baad ka hadlaysay nacnace labada kun iyo labaatanka maxaad ka tahay soo een ingiriis waaka mooy faaraha baa waaka inaad bisad baa waaka laba maayir baa de maxaad laba shaqsi ka tiraansaa inaadkulaadaydee ingiriiska reer daayir baale warya maxaad lala qof ka tiraansaa in lamaa qiyaami haddii maanta xoriyadweligaana wa ka noqon ingiriiska weliga waa been weeye waa sheekadii adaad maanta xoriyadiyo baabacdii degaraadisaa dangegaada gaadhsanayn noo sheegda taariikhda horta inaad digadii ka raysatay waxaa cadaynaysa gabgab iyo hebel iyo hebel shaqsi iyo shaqsi reer waxba kama taraan ma garanaysaa ta kale dahab shiilkanaad sheegaysaa waa nin habarwaar dahab shiil inta sacad muse ii jiraabu kuu jiraa dee dahab shiil maaha nin aad isku reertiinaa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 a
سمايو ولا جيغان باتين وتلكي سمايو نعبان يا جيغان سومالي لانس وار سومالي لانس وقبري بد كدكتان مقرنسا سومالي لانس وقبري بد كدكتان اي سومات جيغان ما جبتو دي مسوي جيس عدا مركا تصنبور هلكا دكتو ايا انا لو هلكا يستاغو وا كبخو جيغان ما جبتو امسي ما جبتو صنبور هلكا دك انا هلكا يستاغو صنبور يا وا كبخو صنبور لا وا جيغان كلمه جيغان با اسكو اسنا جيغان ما جبتو امسي ما جبتو waa aniga de war war nimanka weyn ku tanaysan waan ku dhageysanayaa laba no inta maadeeray inay وارتو خيامه خيامه ايغدا سمبور نو اسكو نو يس سعد مسنه وديغه فغينسا يا صديقي ادي والله واخا والله كاري كاري واخا والله انا واخا خيامه وا ورالكا لكن ورالكا هري ايبن ادعايسو الله لو كان بدني لان دير انا نقد با يا سعد مسو وا جلي سنتي وا ما شيغتي بابا بابا انا ده اندو سو قراي سيدي او خاريه صديقي ورالكا ده سو غرغورن يا ري ايبن ew soo galay liya xaleeriye waa yaabey la fara wasiye arduu aan baan walaalnaa weelay inimik waarintaas aad ka faa'iideysatay waa inoo laba kun iyo 32 doorashada dambe waa ilaa iyo xiliga ilaad qaari wallahi ilaad waanu jeclay ardalka waanu jeclay inaad ero bal ilaah bagarta qaad garto si dhaxba wardabta inaad ero life baan soo gala inaad ero life baan soo gala muddo laba sano qodha iyo xirada iyo xiliinta macal imika maanta waan ka asaray miyadu kuwaartay garaaj sano caay maalin kireed inaad ermay wallahi ay hortay dhigaysan ninkan baasaboorka ayaa dabar mid ma amma saddex ma anay caayayaan tolkiiba caayayaan habar yoonu ciida galbadeer waan waa gubnimo wallahi hortay dhigaysan meer la caayo ma qurux badna dadku imikay wada bukaan inaad si bukaysiisan ma qurux badna ninkan baasaboorka gubeynay dabta ruug gubey magaranaysa ayaa duqniimo shalay markuu baasaboorka salaam markuu deersan iyo laha baasaboorka halaysiyo ilaahay ha iyo maya markaa ma wada yirsiyo waa kiiso watan la soo dhigay u bariye dadka run ha de inu maanta gubana waa ceeb takala doqonimo muuse waaye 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 waa
balliga ka waran buuse cabdallaah iyo baasaboorkii soomaaliland gubay ay ku qoran tahay la ilaaha illa allah muhammadur rasuulullah ee kula waa baasaboorka jeegan tewaa ninka cayo waa lagaga shubtay soomaa tewaa walaal anagu ma jeerban kaala saudi waa lagu digelayay anoo habar jeeraa waadiga lagu digelayay waadiga lahaa ee daayri yar dhab libaac ugu fadhiya waadiga libaaxaynayay taana maanta ku libaaxayaan kula iyo muusabiixi wuxuu ku fadhiya dhabta habar jeero walaal afarta damar hadana waa odaynay dacalkan ka xigo anigu ta ku odayn maayo ama idiid ama yeel ama ina anigu ku odayn maayo tanba wadi ku odayn marka 15 sano danahaaga ka weydo tanba wadi ku odayn walaal aan ku odaynay walaal qofka habar jeclaa habar uu socdo yana waa naas wey walaal waa naas walaal jalay baa digi Saudiga maanta baa arkay in digadii burca la isku haystay la leeyay burcaan helin walba dilalkii noocan iyo cashuurtii noocan iyo ay maanta ba meel ka soo wada jeedaan wada cabaadayaan ana warta wanka soo horjeeda horteena muraad ina muraad wanka soo horjeeda isku beel baannay waa tuug waya dalka u cunay burcaana dib u dhiga wanka soo horjeeda hadiyaban waan maaga isaga ya ninka la yiraahdo Solteco warteena muraad waa nin daacad waa ninka ku sheegaya kooranaya markaan dalka imi macwiis baan xidhnaa gurina wax baloor baan ka lahaa iminka toban baan leeyahay suudna waan xidhaa waa ninka kooranaya runtuu isagu sheegtaa laakiinse dalka waa cunay ninkaasku beel baan nahay ninkaas wanaaca faaraxa waan ka soo horjeedaa ninka anu aad iyo aad ba ninka ugu soo horjeeda dadka kale eega wax cunay intaad isaga eegayso ninkan ina muraad maan arkayn kale Solteco dafira iyo weligii baan jeeraa ku dhegan ba life soo galay baan ugu life baan soo galay isaga iyo Solteco ba waan ku dhegay waxaa idhi cashuurta maalinta argeysa xaafadiinu hadday lacag in albaabada ee la baxayaan mowt iyo daaqada ha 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 yaa dadkii waxay ka ururin waayeen xashiishkii bay ka ururin kii leeyahay mar groob guddo dadkii xashiishkii buu soo qaadiyay ee dowrkeen iyo guye ha wallah ha ila ka hadlay waayeen dhowr jeer baan hadlay waan soo galay life baan soo galay waan ka hadlay anigu imi ku waxaan aaminsanahay Soomaaliland wax la yiraahdaaba inaanay jirin ay tahay wax niman ku shaqeystaan oo ay tahay sheerkii bergii kacay oo kala ma garanaysaa maxaa yeelay wasaarad arrimo dibadeed oo shaqaysaa ma jirto wasaaradeeda arrimaha dibadda waxay isugu soo urtay dilaaliin iyo dilaalnimo iyo dekada iibisa iyo dhulay iibisa iyo xafiis ay ka furato dubay dubay ma dhaafta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland ateenkeeda u sarreeya dubay buu noqdaa ma garataa sax caalamka meel aynu shir ka galayna lama arag meel aynu ku hadlayna lama arag iminka wixii way nagu soo koobantay ma garanaysaa sax hadii adduunka meel wax kaaga xidhanta sidii janan ogunbaad baryo 10 saa ee reysa Ilyas lama yiraahday mid uu eeg baana inaad ere baasaboorkay si aad ku walaan walaa sax ilaahay raa way dhici kartaa inaad raa inta meesha wax taalo hortaan Ilyas iga suburcaara nolini Soomaaliland raa niyo waxa lay ku nacay dhalinyarta garaaj si waxay ku nacayaan Ilyas iga suburca waa bar jeero eeg anuu waa garaaj smaay siyaasad kama hadlo ma aqaana siyaasad cid sharaxan ma aqaano war inin kale raa oo wadani ee iradees raxnaa saasan u eegan waxaan seeni xisbiga kulmiye waxa la leeyahay waa barjeero waan Ilyas oo maanta ka waan ka hada waa looga wadani baan raacay wadani ma noo leeyay ilaa maanta ilaa maanta la soo galay hooyada ba lacay oo nasabayada ba lacay waxa la ku hadlayaa waxa weeye way musabbiya Allah ee dib madaxweyne waa doqon wallahi horta dhigaysan ninka ku caayay ma la yacni ku caayay waa doqon maxay yeelay horta saddexda xisbiga jiniyeensiba uu dooranayay inkastoo bahasha ay qalqalo noqoto la isu bareeray sagarata takalaan waxaan aaminsanayba imika in dan la isugu shuban doono Soomaaliya sabab waxa dhacday inagii baan maanta heshiis ahayn in dawladdeenu wad aragto way soo koobantay gabigeediba si caqaar bay noqoto ma faanta afar bay si kala qaybsanta in wad aragtaa reerihii ba maalin barre laga dhixridaya reerahaanina hadaan sida maanta isu raali gelinayaan ay wax isugu qiranayaan aanay wax isugu qiranin dilemaba hagaagayo ma garataa okay waayo waxaan ku waydiiyay waxaan ku waydiiyay su'aal aan la gelin ah su'aal aan la gelin ah su'aal ku waydiiyay ka faa'iideysto haye niyow maalintii dhawaa waa tii la heshiisay labadii beelood ee walaalahayd barta ay ku dagaalamayay ciid xilaf weeyaga ha arin baa dhacay aad fulxun beesha garaaj siday samaysay aad ka soo jeedo oday bay dileen labadii si carruurayeen ku dhalay bay dileen deenaar soo tiray ninka laga bixiyay yara toog walaal aan hadlo soma ha odayga markii la dilay labadiisi inaan daw dhalay baa la dilay inaan qadarkaana waa la dilay saddan caruur ka tag saddan waa caruurta baa isaga haya waa arin aad iyo aad u dhaqan xun weey waa dhaqan xun soma okay garaacs baa soo galay shir jiraa ba garaacs qabteen culimadii
تالي قلم بك بحية وادي رضي وانو مغلينا وانو قبسو بينا تودان وقاضا اوكي انو مضا يرقل عجزين لايف تسوق الهرية هبينة كله ان وكا حبر تعلو هل قاسا ودهو على قدري سد حبال لقدري وكا اقو اي او دقو اي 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 تلاقي ما كواسا مرقا مرانا ما كواسا المهدرنا ما كواسا اندلو وضلين waarta ina dheer dhigayso waa doqon ninka nin ina dheerkiyo ku dhintay horta ku sii faanaya waxaan qabaa kuwan dambeeyay ka wanaagsan in kuwi hore 8 da jeer intay dhaarteen 8 daba istifreeyo maalinba mid laha kana bilaabay kana bilaabay ma garanaysaa sax kuwa la qaatay horta markii ba yidhi anaga aad raal gelin ka bixineen tahayna dheero takale in dewata arrinkoodi gabagabo ku dhawayna dheer maanta in arkayo macaad dawladdi ba tagtay oo turi ubadka waxa laaliyo wixii masarif iyo kharashkooda ba anaga qabnaa inaad ilaahayn ha kala qaboojiyo laakiin waxa aad iyo aad iyo aad u edab daran inaad ilaahayn dadkan si fidinaya waxa dadka qabyaalada wada dadka isku sidri tolku isku dhaca waan heshiin jiray war burca lagu kala qaxayay ogeedo laga heshiiyay ha burca lagu kala qaxay marka anagu sanadka maanta waa adduun leeyahay walaalada ee galaxy ee ee mid baad u sheegayna abaakar oo sultan isku tago dheerna weynay magaaladeeni magaaladeena deenow qaad la weeyo teeg inagu deeno saaysano magaaladeena dib maxaa u dhigay hargeysa maxay u leedahay 28 kooxood ee deesrooyada dimac u leedahay ee ciyaaraya arurteena yar barca joogada dimac ciyaaraan kubad ma ciyaaraan garoonku waa meel qashin inaga qabil deesu ka bixinay inaga eels kala gurgurnay gobolkeeni waxa maasha dib u dhigay oo qabyaalad wiye inuu gobolkeena ka raadiyo waxaan raadistaan waa burca walaal ayay yimaadaa oo wadan iyo kulmiye ay yimaadaa maalintii wadan ay yimaadna deebar iyo nus ee wad raacaysan darunta idin sheego maalintii kulmiye ay yimaadaa deebar taa wad raacaysan sooma ha war marka ay raadiyo rusti ragayntaa oo dowlad ah ayna oranla maanta wadan aanu kuma diin qarin mayno garaac soo shaay waydinkii lahaa daar riyaal dhabli baa abuu ku fadhiya war maanta niga muuse biixi abdi leeyraaho wuxuu saarayay inii dawaaco dawaada yar u saarayay dawaada yar u leh dhigayta dawaada asal wada dhigood de saarta anagu waxa horeeyay muuse horow soo wacad oo isugu deeyaraad masalay shaqada dadka maanta hadaba maanta waxaan ku dhignaga is soo hadnay magaaladeena waa aragtay garoonkii aalamsay waa aragtay wuxuu noqday meel ciyaal ku galaan wallahi ha orriyo ku xaraayo dameeru ha wallahi marka inaynu danaysano way xisbiyadan gabigooda baahlay naga xaqaba dhulbahanti iyo alla siyo iyo samaroon wallahi alla siyo burca qabyaalada loo yimaadaan ila burca way saacadaysay waka ba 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 war war burca goormay marsatay banaafay diyaanadii burca waa doon saacadaysay kula oo burca meel yar baa marka meega ee masanaysa bal magaalada xaalka nooga daayay warne wadankii bisaarada ka dhacay abaara ka dhacay wax walba wixii intaasina wax isugu timi waa burco marka inaan ilaahayna soo ururiyo insha Allah aad iyo aad ku salaamayna waan loo faan leenahay waan ugu hartaagay waran ku dhaliyay oo nahay anagu qaraankaanu difaacnaa daniga qaraankaanu difaacayno le marka balka war hadana muuse bixi abdi cayno ina ka yara kulaad farmaajo madaxweynaha ay gacan kulaad la marka madalkaygu waa bilaa madaxweynaha ku dhaawayay dehaaye muuse bixi wixii san ha kala diro inamada wasiirkan arima gudaha dilalka oo ahaa war caalamka tago ingiriiska meelaha duulduul oo dadka istustus sax sax in dadka in la kala diro way anaga waxaan lagu diidayaa in Soomaaliland madaxweynaha muuse bixi baan taageerna taa maal ciira taageer ciira saw ka hadlay ayri war waa laga guuleystay ciira miyo oran horta haya aynu taageerre warna Soomaaliland furfuro oo horo u socdo oo socodkiin iyo aan ku eegan abdubeeye horo u socda ma sha Allah horo u soconayna ee kale socon karimayna deenta adiga walaalkayga ee ka maqantay socon karimayna inaad gacanta la qabtay walaalkay yarad waxba siinin kuma raacayee wallahi war ogey walaalkay waxba siin aan ma raacayee laakiin idinku walaalo xusbiga wadani horta ay ku jiray 190 meegar hajstay ilaa ibn kugu dheeriyay tela war hadduu yahay la waanu ciil ururno waanu ciil tagnay dadka ma way ciil ururiyay isaga waa sidii unde wuxuu waa sidii un baasi in la kala bedelay way la ilaaw war garajstow idinku xagan haaf ka dareeriyay waarid go chaagantay haaf barda ka dareeriye oo baas inaan isku miro haye ninka madaxtinimada hayaa waxa hagaajin karo wada daween karo dadko isku simsimi karo oo hagaajin kare intu isna sidii yahay cid la ka dadayo waxa ma hagaagayaan ay allah inoo hagaajeynaa dareere haye allah ina asrubo geelay inuu buraada dadku mariyo arwan loo feelayna iyo buraana weyn ka hadla weyn ku soo kabanaya barnaamijka buraa waxaan ka hadlayaa ahadna hadeedan ka hadlaya insha Allah dalkeenna weyn garab istaagnaa ma yar ragal argeysada isku haysta imada tooyada isku haysta
imika dadka argayso jog inanka yar argayso jogay inanka barca jogaa dadka si ma aan moogti war war inanka yar argayso jogaa subaxii go dadka soo kacaya wuxuu tagaya xafiisyada agaasimaha wakaaladda macdanta wakaaladda wasaa wasaaradda caynka dadka jornaalka shaqo waayay maayay lacag waayay maayay saacad waayay shanta qof ee reer hargeysa afar ama saddex baa shaqo taga subaxii tobanka qof ee reer burcana mid kama shaqo tago wallahi marka daaga shaqo tagaysa waxa gaar qabanaysa dad marka ii sheeg hor daaga hor daaga shaqo taga bro dema ba jirtaba waa wakaaladda biya iyo waxa shaqo taga ba jirtaa biya loo shaqo taga timir iyo timir iyo caano iyo qof suulo hor fadhiyo oo yahay ama dhus kulay waay waa dawladda ma jirto wallahi gaar imiga guriga aan joogo dad reer hargeysa ma ogt waxay ku leeyahay inuu burcama waxa lahayn wallahi marba islaani ma ka jirtaan iyo bikey burca waxa meel ahay burca ma sida ahay burca waxa lahay warnaga burca waxa ma ku dhig burca ma waa tuulo maash anu kan nimi waraad ku sheegay yar abaa imi ka fog dheer nagu horaysay ha wallahi imi ka nagu horaysa ha ay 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 salaamay ay yo salaamta ina dheera salaam alaykum hayna yar wallahi roo salaamay ya nimay waxa leeyahay intaas horta waxa iska hay dadaran gudbe dardaaran guud beeheed waxa ma jiraan one love pain duriyadu waa mid inaga walaalaa waan idin kululeynay kulaylka eeg saa bal ka waran saa dalay idin kala ka waran hadiyaabeen hadiyaabeen sidaa ka waran dadal idin kululeeyay dalay ee life lagiin soo galay garaaj soo hadiyaabeen mal ka warama hadiyaabeen hadiyaabeen wali ma idin ko dalay naayay baga war doorta ma idin ay ima garaaj soo idin ma ay jeegantu lacag bay leedahay maare dawo runtay dalaga bay jeegantu leedahay ninka ugu dheer ninka caalamka ugu dheer waa jeegan ema beentay ma dawana bisade anu been ma sheegade ninka adduunka baa ugu dheer iyo dalay yaaban yahay waa jeegan oo wanba faarax wana bara wala ninka caalamka oo ugu dheer iyo marka ay waxyaabahaas aan ku hadlayna marka walaalaynu nahay aynu nimayoon iska deyno ceebta iyo xumaanta aan iska deyno haddii aad leedahay aad deynin kanta wadan ay aad dowladin maagay wadan siraaday simba salaam alaykum wa alaykum assalaam walaal soo dhigo sareeda aad iyo aad walaal sareeda aad ku salaamaya sharafi karaam ku hayo soo dhigo inaad soo kale waxan koori inaad sareeda maanta maxaa dhacay wallahi inaad waan xanaaqna haye maxaa ka xanaajiyay yar waxa naga xanaajiyay tolkay umar aragnay oo adeerradood caayay oo ka xishoonan daari yaabeen waana kuna adeerraday daan ku xishoonan tahay ay tamay yaa habar jecel ayaa inta boqol iyo konton qof boqol iyo konton qof ma dhagayso Ilyas soo dhagayso ama ku tiriya waan ogow inta life ka daawato ma waan la daawada inta saacaysay ilaanaga onaga live soo galay wali ma dartay danagu degraaj saacaynaa tolkay dagaal gureyna walaal qaali oo maanta maxaad sameeyaysay demacay maay anuu garaaj smeeyay wal ay tabay soo xitaa ila hooyo maan ku caayay garaaj ii sheeg hawar jala lacag bay leedahay maayba bad dimaad gacanta intaad maya maya dhageyso daa bar jala hadaa maayba ay gormay noqot wala maya maya dhageyso wad ay tabay soo xitaa ila soo caayduma qurux badna ay ra ii sheeg kelmad caayay aadan keenay xaal baqab bixinaya حال ما قبيحني يا والله كين دوانا دي بس سودة قيسو دي بس سودة قيسو يا معان دي بس كودة قيسو يا صدا هذا قد يهور تاقل كلمة دعاي لا كين أقا على المرية وار إلا هو يوين بعد عاي يسي أوكي دادك الله يفكر صوت هو يوين قد دادبا عاي دادبا هو يوين قد عاي ودادك عنا عاي هو يوين قد عاي إمي كنا وانا عاي لكن قعش دا عندنا هو يوين قد معاي دا هذا الكان كلا هلا هورتا سودة ويسا هورتا مركا وقوه الرسل لي بان سمتالس tahabarna macaaya islaana macaaya cidna macaaya dawladda ayu haysta ana caayo dawladda ma dhagayso haddii caydinta waxaa waxba garxaj soo dhan ha u soo qabanin libaas matalis islaamaha macaayo laakiin rag buu haysta ragii somaliland hoggi ku riday buu haysta de taasna even adiga idan ku tahay reer somali loo dhan ayay idan u tooday dadka ana idan ma idan waa si fiican baa warka anuu si fiican baa warka isagu wuxuu ku leeyahay isagu wuxuu taaganyahay isagu wuxuu taagan yahay eeg isagu wuxuu taagan yahay dasareedoy wuxuu taagan yahay adeerkay siilaan iyo somaliland god ku rudeeyay buu taagan yahay oo wuxuu taagan yahay dadka oo saaraya saamarka u dhageystaa waa bal ay haaftar iska dhig horta horta bal dhageystaa
dhageysay dadeer waxa sheekadaada maanta isu dhageysho doorashadii lama jooga hadeer doorashadu way dhamaatay walaal 2017 kibeen ayay dhamaatay ma fahantay hadana ayba misleeyin way maya amba hal kale helan ba yaan la kale helan cirana waxa ma cir madaxweyna ma ma garatay wuxuu aha xusbi ayuu aha murcaarba amba hal laga shurto amba ay hadhigo ana garana laakiin taas in dib loogu noqdo ma taas halkaas ay joogtay waxa soo galay namada life ku jira ku caayaya anigu liba sabatan iswaan dhageystay laakiin dawladda uu haasay wax Soomaali reality uu ka hadlaaday reality waxaad u diidaysaa waxaad u diidaysaa marka madaxda abar jalaayay dimaga dii war reality Soomaad marka madaxda abar jalaayay war reality Soomaa abar waxba ma caayo laakiin runtu sheeg uu caaya uu caaya runta ka gudbinaa uu caaya anoo imigan garac saayeen baad guleeday uu caaya isaguna wax leedahay doho ma caayo maya maay ni qaldan horta door sare horta door tirkiina maya inaad hadalkaan kale helo hadalkaan kale helo sidan imaka aad ku socotaa de Soomaaliya isuma soo dhaweynaysan limaarabnaa marabno marabno anagu jeegan baanahay inaad wax ka qaadi kartaan ma jirto jeegantu waa yaa marka jeegantu waa waa habar awliyo waa habar awliyo habar jeelo ayaa jeegana jeegan baan habar jeelo Soomaali la hadba de hoobay ku riday Soomaali ka soo saaray waan ku riday waan ku riday waan ku riday waan ku tumanayna waan ku riday maya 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 idagayso idagayso waxa la yiraa hasha waxa la yiraa awrka maxaa la yiraa hasha geer cuntay hadana cabaadaha noqonina dhageysta wanaadeer idinka idinka idinku magaca jeegan magaca jeegan ma idinoo bixinta sareed walaalo maya maya magaca jeegan ma noo bixisay war dabli baa xadka hadlaysay dabli baa ha dabli baa waa hadlay Soomaali waa isku xidhnay qabyaalada kama jirinte ilaa agaas kaga xidhnay agaas kaga xidhnay dabli baa ku fadhiyaa maya aan garacs baa u codayay mayna sidayn deena nisdaga sala weeyaan inaad yaa isaa horta matay yasareedoy maya maya dagaayso markuu riyaal haystay Soomaali laan waa tii saas ugu xidhayda heesaha loo qaaday xididaha dulmaraysa ma garatay ma kala dhulkay hoos martay baa loo qaaday horta dabli baa waahay dabli baa waahay dabli baa maxaa lagu intii dabli baa dadka balu ma aanay yasareedoy labax hadda labax waa diin Soomaali laan dunyeey erreera isku diray ee boorta dabli baa macna yasareedoy dabli baa waahay dadka qaar aan garanayn baa dabli baa jira macna dabli baa waa dimaki riyaalo hada dabli baa iyo intii ku dul xeernay Soomaad garay iyo garacska degracsdi ilaydinka libaax sheegtee yes dabli baa xubur laan duuliyay iyo waa ma garatay war khaatiba ma jirin ee hay hayday yaa waxa dowlad sareeday daan jiraane daay riyaalo dabli baa ku fadhiyay maanta Muuse Biici Cabdi wuxuu ku fadhiyaa dhabta deeyo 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 wanag dhabtaydu uu ku fadhiyaa iraayso de musabbiyaabo raayso isku ruux shalay imaad hanbeen daana maanta de ku hanbeen may inaan ka yiraa habar jeclaa habar yoon aan doodayana waa naas weey weyn gubeed aan kale helo hadalkaan kale helo musabbixi hogba ku rideen waxbana ma idan may ma faantay wax alaale waxa tarteen ma jirto musabbixi soo kacay lacag baan u gelinno doon codayna warta dhabta libaaxa tadawacada ka dareen ku fariisiya marka Soomaaliland soo qaada baan dhinay kor soo qaada Soomaaliland halkan garxajis dis maxay baab maxay Soomaad garan waxa yimid dagaalada aad ka hadlaysaa leedahay kara la dilo horta waan ku xumahay anigu in leer shakhsi xaq iyo Soomaaliland ba dagaal ka dhaco waan ku xumahay runtii ma baaday laakiin kaalo wax soo qaadanaysay ku laba jirka dilay maxaa soo qaadi weyn inaan taara laba jirka ma atri hada ragi dilayay maxaa soo qaadi weyd kaalo waa dilaysa kaasi ni weero dhigtay baa waxa laba jirka ilmahayga khaliil ki leegaab ee la toogtay ee madaxa la fujiyay maxaa ugu hadli weyd ma ku sheega sababta uu hadli weeyay maxaad uga hadli weeyday rag yaa ma maada gurna dadde aan dhageysadii i dhageysadii wax uga hadli weeyaan ku sheege yaa ma ku sheega ma yaa ma yelaayna madugo ma saalay sareedoy tan ixtiraam onaga ma mustadan hadalle suma ma ku socaynaadeer laakiin waxa tiri maxaad u soo qaadi weeyday ina yare laba jirka la dilay aabaheed ay yiraahdo ilmahayga dhintay ee laba jirka waxaanu sadaqayay Soomaaliland nimayo dagaal la dama rabo nimayo dagaal ma rabo ma yiri imse ma waran odayga habar jecla saddex nimaad ka dishiin saddex baad ka dishiin laba u dhalay iyo inaan qadarka waaba ka dishiin soddon buu kaga tagay soddon caaruur aba ee ma kaga tageen waliba wuu soo hor fadhiistay wuxuu idin ku yiri nimayo intaas u dayna ku filan eeg nimayo intaas u dayna ku filan buu ku yiri ina yaro laba jir oo dhimaatay iyo saddex nin oo la dilay oo isku guriga lagu dilay oo waliba ragii laga dilay ay ilaahay waanu qaadanay ma sinna dees rooday waliba tiifiga dees soo fadhiistay ay ku leeyeen waanu qaadanay oo ilmaade raadada ku faalayaan ay leeyeen saddex meel ku dilay habar jeclo maya dhageyso arigu kuma faraxsan waan ku sheegay kuwan ku faalaya ee soo dhigaya barnaamijyada
Facebook oo soo dhigay ay idro say magacni badayn maya ada adaaba arkay kuwaas ma arkin maramad marada wado dabaan ka aragna daba dadu gudmada dendaa go amar kaante laakiin anuu ka xumahay ninka dhimanay reer shaqo saxax ku dhimanaya aniga ima dheera ma faantay ada uun bay soo galay meeshooda waxan ka xumahay laakiin kuwaas waba horta ilaahay ha u naxariis waanu taxsiyadeenaya ma faantay marka dadka hadii la kala qaboojiyo waan arki jiray laakiin dad kale ay dileen maxay baa la dileen maxaa soo public bad joogtay inaad xitaa ceebta ceeb bay ku tahay dee shaqo saxax bay ceeb ku tahay Soomaaliland taa sheegaysay ceeb ku tahay oo markuu inaad erkiin waxa ka nacnacleeyay iyo tolkiin live soo galayaan sareeday ma gashay sareeday waxaan anaga nagu soo xiniyo weynti waa nooc ma tolkiin aan qabay laadi waa nooc ma gabadh kaliya tama arag oo liban samatalis ama kiiray mawluud demaanjooto inay ama kaga debaas boro gubay laba gabdhood oo kaliya oo garacay soo dalaal iyo marag garacay gabdhood ma nagay noo imaadana ilaahay ilmaad yar ina ku dheer tolkiin dad qabsada maya horta dhageysay inaad aragto cidina ma kala afiyara hadii la kala xishoon waayo waa la iscaaya wixii la doono laakiin anaga ma doonayna cidna macayaniga tolkeena maya tolkeena waa isugu kaymid laakiin waan ka jahil saaray liban samatalis dawlad buu haystaa dawlad burburtay oo baabaday oo ay u leeyahay hagaajiyo oo ka dawlad buu haystaa markaa weyn mar jeeyay ayo inaad yaabeen ilaa dawladda daraga magacooda aanan maaga soomaa waxa uu geeyay dadkii gabar jeeyo maya haba ilaa hadba qabiilka garacsi waa ka gubanaysa dayn la caaye qabiil gaabar jeclo ka sharafta badan intaas oo reer ah hebel magaado dila siman aynu waxba isku hayn maxaa nagu caayisa waxaan isku nayday garaad soo walaaniga cidinay gama sharaf badan hadda waxaan isku nayday horta ma garanaysan anigu waxaan aaminsanahay gabar jecliya garaad inuu waxba isku hayn walaal ma qofo dalga oo digan yihiin ayna ma jirto walaal ayna ma jirto waxaanu nahay dad walaalo siman baynu nahay ayna ma jirto sharaf danaad sheegaysaa leedo waa laga sharaf badan waana laga badan yahay ma garatay fadli iyo sharaf taas ka dhig waa dad isku wada mid laakiin waxaan ku sheegayaa sadu FIFA cheganiyo FIFA cheganiyo ma garatay sax cheganta hadda hadadku aad tirsatiin hadda idinkeedii jirtaa oo duriyadii ka baxdeen hadda duriyadii ka baxdeen anagu chegan baan sareedo meel diidaysa chegan baan nahay Muuse biixan taageersanay ana Muuse biixan neeftay de best waan sheegayba ana Muuse aan aragay hadda muujin karo maya maanta Soomaaliland hadday iidis lahayd calankan gacanta ku xiranahay hadday kor ugu taagi lahayd FIFA baan oran lahaa laakiin Soomaaliland cheegan way ku xaartay waan iyo garacsow iska day inuu sheekadeen iyo garacsow habara wal Soomaaliland imigra walaay awin siraaday abara wal maalintii qabsato muuqba ku soo xarreysaane warmaya anaga habara wal iyo cidona kuma soo waan ku sheegay waxaan ku Soomaaliland anaga ninkii sara u qaado u baa waxnala anu barbar taaganahay laakiin ninkii aasa walaal jeegan baan leenahay sareedoy walaal jeegan baan leenahay jeegan ku dhigi diidan daadi dinaa Portugal lahaan inay ayar haddii doonaysan isku xirka dadka iyo Soomaaliland samaha ka taliya taasan idin kula dardaaraya mar walba aan ku sheegaa inta la samaha tartan nooc ma ariga ay inta dadka la caayisan iyo dadka sharaf leh baad caayisan Muuse Andrade dimid aan weyni bil caayisan be waa sharaf tartan nooc de maxaa ka galay weyni dadka caayisan be dimaan oo galay waan isbada weyni weyni ma waan caayaya maya waxba ka mid adna madax ee doon ina la caayay ana indada dheer ina la caayay yaana derga ira lacay ay hadaan aydiin waxa ay yiraahdeen anacaa dawl sheega deeyo oo irsi waxu sheego horta moogta irsi gaab aan yar ka baday yar ka deeyo waxa ay waxa samayn waxa samayn caawina ya haye waxaad isku diray dadka war keenaysa adigu waxa laala waxaad baabiinaysa muusaraada baabiyay dayba waxa isku dirmaana waxaad kulayn muusaraa lacayo ee kana la deeyo muusa مش معقول تعالوا اما مدحه اماله وداعايو مدحه اماله وداعايو هاي نادر وار عبد الرحمن عرات 24 اورز كا اوجو جير لايف كا لكن سيدي waxaan kor muuse walaalanaaba habar yar oo ah ma faanta hadaan caayay hadaan waxaan dooraba ku jiraahdo taara ku darso ma garatay muusana waa madaxweynihii Soomaaliland laakiin waxa la yahay Soomaaliland mid ha ka dhigo ما قرتي حق يا عداله درا حسمو انا سريده اي غخمانه ملجو سريده ان الاسفانه تروح بالصومه ان الاسفانه
إذا كير إيه مسبيح عاية إيه إذا كير ده مسبيح عبدي عاية هي مركز العاية الرو أيوه حلاقي ده مركز إيه العاية هاتري أنا كنا نمكر على ده وش عاية هذا كان موجود قاعد ما عرو يا وار إيه ما حد ده بده محايدين سورة إيه هذا ده ما بحويله وحس بقاس مسبيح مركز ده بده محايدين سورة أو عاية صار إيه صوتر تمايا المصبيح ومدحوينه مدحوينه انا كمان حكيت يا مصبيح مركب عليه المده مصبيح يلا عاي احنا ده يلا عاي ونورت معايا قهوه بورتماد وعلنت لي نادر معايا قصيور وردان ودي قحيقي والله اه ما حد قال لي مره ولا يعني والله انا درس بعد واسيني والله والله انا باشي انا باشي المصبيح العايو يلا العايو قور حد هيستان با وايس كبيت بيقول والله بلا ولا لا قال والله وايس كبيت بيقول ده عبد الله ده ايه هلا عايو وين مصادر عايو هذا مسل دايو وين اراد لا دايو واي لا قال ده هاي اي مكان مرك اي مكان اوكي هذا باي مكان هاي وار ودنكا ما اي مكان معيره مدخوينكا وا بس سؤالي يا ده ما لا اسغا با انيو او ما ده والله قرعي iso gali way hay inanta jeegantay maxay sheegaysaa saad u bay wax hadlaysaa horta dhamayso waxaan ku soo qabanayaa dhamayso de marka inaadeero een dhame ku soo waxaan ku dhimo sabiixi abdi waxa weeyaan madaxweynaha dalka waana la canaananaya wixii la qaribayna waa wadankana waa la leeyahay ma garatay waana la canaananaya wuxuu khaldayna in loo saxo way tahay waa lagu eedaamaya haduu sixi waayo yaa diidan waligiiba waa loo yaa ma diidan ee ku xilmi diidanay horta waxaan u diidanay in isla garana Soomaa ayda yaa flagaadada u diidanay anagu ayda yaa flagaadada taa ayda horta dhageys horta qofkii qof caayaba horta isaga ku dhib qaba aakhiro aydu walaalo maaha wax wanaagsan aydu in dad la caayo wax weeye waa madna ma garatay adigana todan caayse garxaj iska istaghfarulayso adaba kula dhaxeenay ma garatay inuu baynu garxaj isu jirnaa Ilyaso walaalaha ka garxajisa ma fahantay qofkii shakhsigi adiga ku gaar ahaan ku ataaga Ilyas ahaan anaga kula qabanayna bartaa soo fariiso anigana isoo qabo waxaan doonaa ku oranaya laakiin dawladda waan caayaa dawladdayga ma xigtid hadan la fikirayo waxaan doonaa oranaya kala dig ee marka deenagara nagama xigtid nigalaad ee iro waxa weeye waa ogaamiye xusbi wala caayaya wala maagaya wala dhilaya runta hada loo sheegaya waa ogaamiye xusbi sama waa ay u doodi wala caayaa sama ila kaayn waayo moodeerka aniga ahay ina kaayn ayuu taana marka ina kaayn inta sareedo ina kaayn marka ay caayaan ya life u soo gala ee soo ka daw soo gala dakhada kala hirna dakhada degus kale har iyo ben caaya tii kale aniga caayay dawaaki caayay kan kale dawaaki caayay dawaaki caayay maya waxad ka hadlaysaa maya caayada joojinaadeer intaad aniga ila hadlaysid caayada joojin ma faahantay public baan ku jira aniga ra family okay ka waran sareedo yiraahda ka waran ee ka waran ninka leeyahay ina kaayn ninka leeyahay hadii la caayo aanan iracaayo isku mid ma tahay dem sama ta ina kaayn xilbu dawladda u haya laakiin dawladda uma haya xilda ee kan ba xilbu ma dawo haya oo xusbu dhanba ogaamiyo u yi waxa weeyaan arrimihii gudaha wa xusbu mun caarada walaala laakiin dawladda isagu xil uma hayo ee kan ba xusbu kan yaa doortay magar xisba doortay waxa doortay dadko dhan ba doortay ogaamiyo weeye ogaamiye weeye kobaya waa hoggaamiye kala saar dawladda iyo xisbi mucaarada xisbi mucaarada marka idinka kuwiina marka ayaa daya lacayn oo yala maagin ee ku gaadala wax alla wixii dawladda ku jira ma yahay xitaa wixii dawladda ku jira ee wax qalda ee aan cadaaladka maxay heeday ka hadlin ee dadka isku dira ee qoryaha isku dhiibo waa lacayaa waana la sidinaya
بنان كره ولا صوت يا وعيره يا وعيره نينك دلك اسك دري يا وعيره والله قريا ودي با وعيره وي تو قاهره والله أرتا إسفاه. دلك أنا قلت له إيرو. إيرو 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 تلقى يد الله إليه. تلقى يد إيرو الله إليه والله. إد قد الله إليه. واتوب وإيرو. أنا ما كوري ولا لا أنا إسفاه أنا وحد دونا بها هذا. أدبا وعالي دلك يد دلك يد الله إليه وإيرو وي. هذا يكون شرته. أنا إيرو واركا. لكن. وإيرو وي. وحن كلها يا هاي ده مركا واحد وشي ده ما مركا ملا واحد كلا ده وشي ده مال كلا كاجع عدها. معي قاعد يدي يا سلام بوا مسنت هنا كان درت خلينا يا دان عيروا مسنت درت خلينا مش معقول نورت ما يرن عزيزي بعد كل هذا ورجع عند بدعوا راعي ويا العين وعير واتوق وايد لي ويعير ودلك قريا اسكو ديبا او تلكي دا اسكو دروي وعير وي ان كلا قبن و هو غاميه وي هو غاميه حسب قران وي نكان سيل فليستاي دي هو غاميه حسبكو هو غاميه وعير مكلغي عين منو عيبسنين ما عنك البرتا هو عبيسي بطا إينا در هو كام وقالي كوباد هو الرئي كلا وارتو عدك وارتو يقربا عدك يقربا إيرو ما هبرا أول مقربا ما هبرا تلعو نساو حقربا عبري يوليس يدك ليه تورت مدح وينا يون نغنى إيرو تما عبري يوليس مركا هذا الله دور دعيتا إلا وان كايري شركة ما يمنى يان وقال عجسه وانا دكاها مصني قال عجسه وانا دكاها مصني نعس نمد النميه وتسكد ايه ورقس كدقة والله دكاها مصني والله او شالي سلطان كي نقوه انا سلطان عبد القادر معيري شركة هبرتع علي هورا والماي مرايس سلطان كي ساق روان هي سلطان كي ساق بار هايو شركة هبرتع علي هورا والماي مرايا او يا تبركة سلطان كي ساق مو مالك أبا نتلا مو ولي هذا قرتي مو يروي ولي معك قلدر وار معك سلطان كيساق شركة يا إبري الواحد أنا إبري هبر شعر ما يمر يسوع هبر أول ما يمر يسوع سلطان كيساق روا بلقى وار ربع هاي سلطان كي نواصي أودك مية سلطان كي نواصي أودك مية وينا إلى سلطان كيساق وار ده هو سلطان لو كلامي أنا سلطان نوما ceegaanta ay suldaankeena waxa weeye boqor burmadow iyaga aafada boqor burmadow waa suldaanka weeye ceegaanta suldaanka ceegaanta waa ninka wada dahabka dahabka xidhan weeye ninka hayraanka ma ninka hayraanka ma waa ninka wada dahabka koofiyadu is dahabtay ushiis dahabtay amaamada sita suldaan boqor burmadow suldaanka weeye ceegaanta weeye suldaanka ceegaanta suldaanka duriyada raayo halka ma soo fadhiisanayaayo habar jeera iman mays marka sultan yaut marka sultan oo tii waa yadda ya sultan oo do odaga odaga marba kaariyo ma ku sidee marba meel bay geeyeen marba meel bay geeyeen way waaran aad ma was walla way saamaya waan idin kaga tagayaa meel kasto aad joogtiin aba gubinina inaad gubatiin ma inaad ooyidin ma haa ooyina adeer adaa ooyina adeer lacaaya adeer lacaayulay adeer lacaaya adeer lacaayulay sultaan lacaaya sultaan lacaayulay madan lacaaya madan lacaayday leeday ina kaayno lacaayo wallahi erow maqan erow galanaya wallahi wallahi ina ka dhimanaya erow bal ar ar mardamba ina yar aan ka maqlo oo caayayo de ina kaay ar us dogs yeyey dogs wallahi ina maqli kareen wallahi hadaan maalin dambe maqlo ila kaayn oo wax laga sheegayo wallahi irra irra noo ka sheegaya wallahi aniga iyo kuwa ila mid kaaba ee wan loof jeeganta haye wan idinku aamusanay maanta kadib aamusimayno adra aamusimayno adra erid ka bugimayso wallo saay adeerkayo la caayay adeerkaba maqan adeerkayo la caayay adeerkaba maqan saay wallahi adeerkaba dooma wan loof duriyada ciyaalka jeeganta aad bay saamaya maanta bartan waxaan ka cadeynayaa inaan ku hadlayo afka jeeganta afka dhalinyarta ee dhalinyartu Ilaahay wax siiyay dhalinyartu Ilaahay lacagta siiyay dadka caalamka hadda ku dheereeya waa jeegan waa mo faarax ninka caalamka ku dheereeya waa doon jeegan ninka adduunka ku dheer waa jeegan ninka Soomaaliya ee ugu lacagta badan waa jeegan waa daabshiil ninka briiska iyo sigaarka keenay daargaysa waa jeegan TV-da dhan de jeegan baale jeegantu demsa maayir bay leeday maayirka daargaysa waa jeegan
كبر برا واش يعان وفروه ذي تقص بحن كبر واش يعان all of them واش يعان نادك واش يعان يدين دم صوت yes we are chagan people yes we can do chagan people chagan people Allah barakay ilaah barakay chagan chagan ay chiro chok chagan ay abid ka chok chag arsi gano ay nasi ebal ki roa bal ki de fra deg durun durun chagan ay chok uka uka chagan uka suwa suwa yaa si chagan tan idin qaadaya suwa suwa yaa si chagan tan qaadaya warin mada yarre hariyaabe naade raday caay minada fiican ala boodkiya hariyaabe ndaade raday caay minada fiican maana jiraay soo gaba daade raday caay inada fiican tolo uka uka chegan uka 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 chegan uka duru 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 uka uka chegan uka uka che One love, my people. One love. Chagan people. Love you. Love you, Chagan people. That's why I was here. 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 One love, Chagan people. Chagan people. Chagan people. Ilaahay Chagan baan gariga. Aba Muuse bihi Cabdi ala garab istaago ala taageero. Shalay aduu daayir riyaal ka inda ku fadhiyay. Shalay daayir riyaal ka aduu ku fadhiyay dhab. nabta libaah maanta waxa uu ku fadhiyaa musabbiixi futada deeyo uu saareen halka deeyo futadeed uu da saareenay musabbiixi abdi muusa wadar anaga ku joogna habar jeeraa deeyo ku joogta wallahi cid waxba ku odhin kareen wallahi cid mid kuma odhin karta wallahi waa habar jeera people muusa uu taageersanay wixii muusa deeyo ka soo horjeedan aad ku dhaado one love chegan people true si raga sida raga loo hadlaa sida raga nacnac lama idhaaho tolkin arigami lama caayo laba sanood nacaayaysa ma lacag baadna ku leedi arrima hooyadin ba lacagna kule hooyadin ba lacagna kule hadiga habeen soo daba caraysa abar jeera abar jeera abar jeelo hanoo sii daayada guska fadaray fadar u dhaa bastrin beti dad isnaqaanay inay disku magaala inay isku meel bay ka wadani dad kale adu nacnac leedina doos u caraysa waxa weeye waa ragan dee habar awoolay deelka degandi simba anuga dooda dewaan maamulay سيران يا هيي سيدان سلوبا مامورو مان مدرادان وتاي رمات غبتان اما عررتين روي فروم برو وانا سنا غلا صاحبي كدا ينو تلكن دوسا تلكن دوسا كدا ينو مايو انا بس كنا قانا هما قبتين والله يدمر قبا والله ادر ولا سي قانا موسى وافرت دمبنا وانا كو عودينيا هبر جعلين تي جوجتو سومالي لاند موسى وصوب عايز ودكو ودكو عيشنيس حبر جعلان جوجتو دي سومالي لاند والله موسى بي عبدي حبر جعلان جوجتو ودكو والله ودكو عيشنيس كدرك موسى كدرك كدرك موسى كدرك كدرك او سامي والله نبت قلي انت اسا كويغ مانت انت اسا مانت كويغ مانت لايف تو عن كعدي دينان شيغان هاي انا مورنايو غراج سوا غول مورنايو غراج سوا سدا مورنايو ما ماغايو بيكوز و عن كو خيرينيو واخ ويو تاني هورتو لا دشينو دو اي او هالاي لكن وحا لا شيغان دي اسنا مورن دي شيغان بين دي شيغان بين شيغان سما مورن دي شيغان بين دي شيغان بان دي شيغان بيبل بان شيغان بان ناي دد غاي واسيي وان دو الله عناينا توينكا وينكا موسو ابيت كابا جير جيرو توك اوكا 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 موسوكا اروكا اوكا اوكا موسوكا موسى one love مدعوينا قراك نيكو ديلو دلا كي ديلو دلا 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 نيكو ديلو موسى بيه عبدي انا كان موسى بيه با مامورا لا اله الا الله محمد رسول الله اما باسا بورغوب اما فتدي هويا لاغوب اما نيكسكاغا غوب اما والو اما قايري دلك منو خلك تساي ادي ايغو دا دلك ما يمريان ايغي يادو دا دلك ما يمريان انا كان نيكا لو دورتي لو داريو موسى بيه عبدي دور صباح والله
انت سينو وقت ما انت اسراتكي والله هذا عيال كينا يقولوا ما انت عبان الله هذا اذا ما ماجن اذا ما عاين تلكين ما عاين تلكين ما ماين والله سيدنا هذا سيس كود ام ويدين سيدنا هذا سيس كود ام ويدين غير جعوال بان ليلها وانا ودا والواني يريا وين لايف تان سو غلا يريا وين لايف تان سو غلا والله انا عايه والله ما جيت دول اسرائيل اربع ساعات dadad kan turkood caayayo una jeegan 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 miyana hay diil iska celiyo jeegan tayo naga hay tawayna ka miyana ka miyana ka